السلام عليكم وين السلام يا سودة وعدة وعدة طيب ربكو دقديقة دالا شو ناكسن دالا شو ناكسن دالا شو ناكسن shada kamana xalo duwa di saasay ku dhaalata ku dhaqanta ma wax kale uma soo galin aan dabaal degayaa waa sanad guuradii jabhada xoreynta wadaniga ogaadeenaya sidaasay ku dhaalata ku dhaqanta maanta bulshadun baa soo qabanaya waan dabaaldegaynaa ogaadeenga lagu dhigay soomaali dhaabata damac faraha lala galay war soo dhawaada soo dhawaada aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan ehelu halgan maaha jooxa keliya intaan maaragtay la dabaaldegayo waa dhammaan intii halganka oo lagu waxyeeleeyey intii halganka darteed loo waxyeeleeyey dhammaantiin waxaan idin leeyahay dhalasho wanaagsan waxaan jeclaan lahaa dad igala qayb qaata inay jiraan maanta oo ka hadla halyeyadeenii wallaahi xornimo ilaahay oo nabad iyo cadaalad aanu ku gaarno xornimaanu rabnaa waxa weeyaan alxamdulilah waa laysoo wacayaaye koolasha iga daaya waa idin baryayaa si ixtiraam leh wax kale uma soo gelin waxaan usoo galay jeexo un inaan u dabaaldego ninkii war kale iga doonayo meelaha iska soo meerayso aanu mihi dadka kala jecel haddee laba idaawato labaan aqaano la aanu isla caaweynaanu ka jecelnahay haa aabbaha qofkii ku waayey walaala halyeyadeenii ruuxi haya anuu maanta hadal ima hayo waan dabaaldegayaa waxaan xusaynaa geesiyadii nafta noo huray qoysaskooda huray intaasaan u dabaaldegayaa intaasuu yahay warkaygu qofkii war kale iga soo raadsado wax kale ma jiro anu waan dabaaldegayaa waxaan leeyahay ilaahay waxaan uga baryayaa shahaadadeenii aniga inaa carab ay lifeka ay barayo moogta shahaadadeenii inuu ilaahay uu ku daro kuwa maalinta yowmal qiyaama harsada harkooda waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii ehelkooda ku waayey halgankii adkaa
waxaan leeyahay ilaahay samri iman allah idinka siiyo marnaba iyadu ciidanka aniga weligay daleeca uma samaynin ciidanku maaragta waa iga fadli badan yihiin waana iga wanaagsan yihiin waana iga fiican yihiin marka waxaan leeyahay wararde waxaan dadkiinin waxaan rabaa qof soo qabsada oo taariikhdii onalef jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo wixii loo aasaasay wiilba ii soo qoray iyadoo faahfaahsan waan idinla wadaagayaa waxaan la soo baxayaa xaaladahaygii wariniyonimo waxaan maaragtay halgankan ciyaarkuma imanin rag badan oo naga qiimo badan baa lagu waayey iskama iman bahalkani iskama soo korin rag nool baa jira bahashan ciyaar nagumayna imanin dhiig baa ku daatay reeraa ku baaba'ay marka waxaan u dabaaldegayaa dadkii iga wanaagsanaa ee suurto geliyey in aan maanta si xore u hadlo aad baan maaragtay aan ugu wallaahi ugu faraxsanahay ila dabaaldegada ilmaadeeraya soo qabsada ila dabaaldega ilaahay baa nagu simay ma aha inaan iska leeleenahay bahasha wadaninimadu waa naga dhab wixii balaaya haysoo inaader ayar iska sii huleel aan uma doonayo wixii balaaya haysoo aada waan dabaaldegayaa waxaan u dabaaldegayaa adkaysiga wiilashanada duurka galay ee dowladda ethoobiya ee intaa xoogga aragtay leh u babac dhigay adkaysigoodan maanta xusayaa adkaysigoodan xusayaa wanaagoodan xusayaa anuu madax waxba igama gelin cid kalena wax igama gelin balse waxay wax iga galeen dadkii horay ee xabad dhacaysa shafka u dhigtay istawu taariikhdii onlof baa laga sheekeynayaa sidee ku bilaabantay marka dadba aada iga aqoon roone dadkii baan sugayaa qofkii soo qabsanayo taariikhda wiilku iisoo diray baan idinla wadaagayaa waxay iisuga taariikhda wiilku iisoo diray baan idinla wadaagi aan furo halkankaa dhibkaale soo dhawow soo dhawow habeeyo samaha waa inaan heesta calanka idinku sii tuura intaan sheegayo war dadka ay haanicina onalef dadkay kurba ku hayso naguma hayso maasha allah ilaahay baa wiilashanada waana la qursan lahaa ilaahay baa noo badbaadiyey ilaahay baa noo badbaadiyey heesta calanka ogaadeeniya anigu waan dabaaldegayaa laba saac baan shaqada fasax ka soo qaatay labadaa saacna wax kale ma qabanayo waxaan sheegayaa halyeygii waxaan sheegayaa inaan abaal u hayo inaana ilaaweyn geesiyadanadii yah ma ilaawayo marnaba geesiyadanada iyada markasta waa la xusi soomaalida dhankeede midna waa cagaar dhaawa barwaaqada dhulkeene taariikhda waxay idin ka akhriyaa suga marka ha ii dambeyse halgan laysku dhiibo duuxa geesigaygo
عياركم مو نيمان نيجي واحد أدابا وحا إيسو ديري فرينتان فلن هداد إيقو دانتان إمادا فرينتان وحا إيسو ديري والالكي أو كسو قربيج كيغا شافي آدم وريس عصمان باسو قري وحو يري تاريق ده هلقن كا وغاذين يا أكوبان إيا آس آس كي جوحو بيشي أغوست بو إيسو ديريشان إيتو مكيدي 2018 maanta waxay ku beegan tahay buu yiri 34 guuradii aasaaska jabhada xoreynta ogaadeenya oo la aasaasay agoos 15-keedii 1984 taas oo xuskeedu ka dhacay maanta meelo badan oo dunida dacaladeeda ka mid ah 34 sano ka hor mahadii ka gaadhay waxa magaca jo waxa sameeyay dhalinyaro wadaniyiin ah Soomaalida ogaadeenya kamid ah oo iskood isku xilqaamay kuwaas oo ka jawaabayay dareenka shacabka Soomaalida ogaadeenya xilli uu gaabiyay halgankii qori isku dhiibka ee xoreynta Soomaalida ogaadeenya halganka oo ku saleysan difaaca iyo xornimada Soomaalida ku hoos dulman gumeysiga Itoobiya wuxuu bilowday qarnigii 15aad xilligaas oo abasiyinta Itoobiya bilowday dul balaarsi ka dhan ah dhammaan shucubda ee diriska la ahaayeen xilligaas xilligaasi wixii ka dambeeyay waxa ka dhaxeeyay dalka Soomaalida dadka Soomaalida iyo gumeysiga Itoobiya Abisiniya dagaalo ku saleysan qabsasho iyo iska caabin gumeystayaashii reer Yurub ee qabsaday qaaradda Afrika waxay qaaradda kaga tageen khilaaf iyo dhibaatooyin xuduudeed oo magac bixin caalami noqotay markii dambe dadka magac waa loo soo jeesan doonaa dadka Soomaaliyeed waa qoys leh hal af hal dhaqan iyo hal diin degana dhulka ugu wanaagsan geeska Afrika bad iyo bari gumeysiga reer Yurub waxay dacwad iyo nac ballaaran ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan ku dhaqan geeska Afrika u qaybiyeen 5 qaybood oo qayb walba la siiyay dal kale si aysan Soomaalidu awood ay cadawgada isaga caabiyaan ayna u yeelanin laba ka mid ah 5 qaybood ee Soomaaliya loo qaybiyay ayaa dib u midoobay kadib markii ay qaateen xornimadii sanadkii 1960-kii Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay gashay dadaal dheer sidii ay dib ugu soo celin lahayd qaybaha Soomaaliyeed ee maqan waxaana sanadkii 1977-dii xornimada qaadatay Jabuuti oo canfar u heliso waxaana adkaatay inay ku biirto Soomaaliya maadaama ay dalku kala dhaxeeyo qoomiyado kale oo asal ahaan aan Soomaali ahayn ogaadeen iyo wax qaybta ugu ballaaran uguna muhiimsan dhulka Soomaaliyeed waxay Yurub reer Yurub gacanta u geliyeen Itoobiya sanadkii 1897-dii waxaana ka dhacay ogaadeen iyo dagaalada ugu taariikhda dheer uguna adag dunida oo la xasuusto dagaaladaas oo abuuray in 80% dadka Soomaaliyeed ogaadeen iyo ay qaxooti ku noqdaan dalalka dariska ah iyo dunida inteeda kale insha Allah waxaan ka bixi doonaa inkastoo halkan dheer oo xornimadoon ah la soo galay dalka ogaadeenya haddana halkanka ugu taariikhsan uguna muhiimsan ee ay galeen shacabka Soomaalida ogaadeenya waa midka ay hormuudka ka tahay jooxa oo waliba meeshii ugu wanaagsanayd maraya magaca jooxa oo ka kooban yahay 4 xaraf oo ku dhisan 4 qodob oo astaan u ah halganka gobnimtoonka ee xurriyo ee jooxa wado kuwaas oo kala ah isku tashi midnimo minted guul iyo gobnimo Allahu Akbar ana waxaan ku daraya isku tanaasul ereygaas weeyaan ereyga anaga ku darayo jooxa waxay gaarsiisay halganka gobnimdoonka ay horseedka ka tahay heer caalami ah waxayna badde gumeysiga Itoobiya xanuun iyo in uu kuladi waayo geyga Soomaalida ogaadeenya 34 sano ay jirtay jooxa waxaa ka hor yimid dhibaatooyin xoog leh oo kaga imanayay cadawga la yaqaana iyo mid aan la aqoonin oo qarsoodi ahaa kuligoodna waxay kaga adkaatay maanta jooxa waxay gaadhay guul siyaasadeed oo kaliftay in taliskii TPLF ciidda afka loo daro cadowga la yaqaan ay jooxa ku adkaatay waxaa gumeysiga Itoobiya xeelad kasta oo ay adeegsatay Itoobiya cid kasta oo u adeegta waxaa adkaaday in laga guuleysto jooxa waxa ay u dagaalamaysaa yahay dadkeeda iyo dalkeeda inay xornimo iyo madax banaani waarta gaarsiiso kuwaas oo ku jiray ciriidi iyo cabsi aan la soo koobi karin iska dulqaata dadba isoo wacaya shaki kuma jiro intii waxa ka adkaatay gumeysiga Itoobiya laakiin waxa wali dhiman qorshihii dheeraa ee ay ka talinta shacabka Soomaalida ogaadeenya waxaana maanta socda in jooxa ay rajo wanaagsan ka qabto in ay si nabadgelyo ah
lagu xaliyo dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed. Jooxo go'aankeeda xornimo doon ma aha mid ku xiran dagaal ay waddo sanooyin, mana aha mid ku xiran maamul iyo dhaqaale ee Itoobiya bixiso, laakiin waa xorriyad taam ah iyo ay ka tashi uu helo shacabka Soomaalida ogaadeenaya ama shacabka reer galbeedka. Soomaalida reer galbeed, waxa aan soo dhaweynayaa dhammaan walaaladeeda halganka, mid aan isku aragti ka nahay sida wax loo wada iyo mid aan ku kala duwannahayba. Waxaan ku kala duwanaan karnaa fikirka, laakiin iyadu marnaba ma noqonayso wax la xaqiro. Dhiigi geesigeennaga wuxuu ahaa ina Maxamed Weli, ninkii ugu horreeyey adeerkay baa dhalay Maxamuud Weli, Cabdulaahi Ciise dhalay, waxaana lasoo dhigay dhagax bur korkeeda. Saddex cisho ayaa la diiday in la aaso. Axmed wuxuu ahaa walaalkeena adeerkay keliya, muun ahayn wiil aan isla soo karnay buu ahaa, oo aad u jeclaa maarata xataa muun ahayn dadka halganka maaragtay raacraaca ama onlof xataa kamuun mid ahayn. Maalintii ay onlof go'aansatay inay dhagax buurka baxdana wuu raacay. Walaalka iga weyn buu ahaa. Mahooyeye, waan u dabaaldegayaa inuu dalkiisa u dhintay. Salaada ma aanan tukan jirin anigoo ilmaynaya mooye. Markastaan soo xasuusto waxaan igu dhici jiray iska dulqaata. Markastaan soo xasuusto salaada ma aanan tukan jirin inaanan walaalkay arkin, jirkiisana lama garanin xabadihii ku dhacay. Waxaa laga gartay xabad halkaa kaga jirto dagaaladii waqooyi ku dhacday, oo garabkaa kaga jirta ayaa la gartay siday u jirdileen. Iyo wuxuu la socday iyagoo dhowr wiil ayay meel soo galeen, way dagaalameen. Isaga xabad baa lugta kaga dhacday, markaa muuna doonayn inuu dadkii la socday uu galaafto. Iyaga dhanba waxay ahaayeen baan jecelahay 10, markaa muuna gacantaa lagu soo dhigay. Waxay dib ugu soo celiyeen kiflatoorka dhagax buur bay ku soo celiyeen. Waxay ku gubeen koronti ku dhadhajiyeen jirkiisa, gacmihiisa way wada gogo'nayeen. Waan xasuustaa 7 bilood salaad maana tukay, markaan tukanayay aan fooda dhigo, waxaan ka yaabi jiray, wuu hor iman jiray. Muna ahayn wiil oona lafa. Muna ahayn, laakiin markii ay baxeen wiilashii laga dhiidhiyay, inkastoo dadku ku kala duwan yihiin sababihii loo baxay, laakiin markuu arkay dagaalada ka jira iyo inay dad badan ayna bixin, wuxuu go'aansaday inuu raaco. Waxaa la socday xaliya oo ilaa haddana halkanku ku jira, oo isna walaalkay adeerkay dhalay Ruma, oo laga soo dhiibay Hargeysa, laga soo dhiibay xaliya. Waad wada garanaysaan, Hargeysa laga soo dhiibay, 14 sano ayuu u xirnaa. 14 sano ayuu xirnaa gumeysiga Itoobiya. Ilaahay mahadi, marna waa lasoo qabtay, oo mahad waxaa iska leh dowladda Kenya isaga, iyo waxaa lasoo wada qabtay adeer Sanweyne, waana laga soo wada sii daayay. Marka qofkii raba waynu xusaynaa halyeeyadii onolof ma aha wax maaragtay fikrad aan ku kala duwanahay, aan ku baajin karo ma aha, ama aan ku xaqiri karo, maxaa yeelay innagu naf maynaan hurin, anuguna naf maana hurin, adiguna maadan hurin, iyagaa jira wax naftooda huray. Marka waxaan leeyahay, waxaan u dabaaldegayaa walaalkay inuu maanta ay dhowdahay. Waxay u dhinteen walaaladay oo dhan, waxay u dhinteen dhammaantood. Allaah u naxariisto. Marnaba ma noqonayso inaan maaragtay xaqoodii ama waajiba ama aan u abaalgudi karna ma jirto. Wax caruura muuna ka tegin. Marka marnaba ma noqonayso. Marka maanta waan dabaaldegayaa fikirka waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin onolof innaga iska leh, innaga inoo dagaalantay, innaga laynoo sacrifice gareeyay. Itoobiyadii yacni geesnimo ka weyn ma jirto. Qof Itoobiya yiri kuma doonayo
أدرك إبراهيم شيخ إبراهيم عبد الله ماح محيري كميسي ما أقولين نو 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 ما يانو نيري لا بانو نيري نو بانو نيري كميسي يدا مرنا بما أقولانه نو سيدي لومري لها يوان نسكو قبسان كرنا ودادي لو آدي لها لكن مرنا با قودس ما يلينو نين آنيغا يهوس ديغايا اسنكور وما قاديو وحان ليا جب هادا حورينتا ويلاشينا كو داو عمي ملك ستو جوكتان إلهي وحان إذن كغبريايا إنو بوغها إذن دايو ويلاشي لسوسي داي محابيست أد سابة جوغا وحان ولا إذن ليا هوان إذن هينا هلغن كينا ماعها مرنا با ميد آنو كو تلمامينا ميد aan guuleysanin waxaan idin hayaa abaal weyn inaadeer inaan maanta dulmidid u yimaado in shacabku kacaan waxaad ka ciyaarteen qayb weyn walaalo wiilashii lagu dhaanteeyay ee la dilay iyagana waxaan leeyahay ilmaade rayaal aakhira meel ka fiican carafkiina dhiiggiina carafa noqdo ilaahay waxaan ka baryayaa in uu idin geeyo hooskiisa maalinta yowmal qiyaama ee shahaadada harsanaysa aad ka mid noqotaan qursi waanu diinay allahow naxariisto hogaamiyihii ugu horeeyay ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya ma aanan yeelanin nasiib aan kula kulmo maanaan yeelanin sheekh ibraahim cabdalla max maana yeelanin gumaysi aanmaarata waqti aan kula kulmo laakiin waxaan u jecelahay sidii ruux aan aqaano kale cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax ma aqaano laakiin waxaan u jecelahay sida ruux aan aqaano kale sheekh teeq weligay lama kulmin lamana hadlan waxaan u jecelahay sida ruuxaan aqaano waan ku soo qabanayaa inaadar nala wadaag dad qof walba waxaan jecelahay inaynu xusno mujaahidiin aanan aqoonin iyo sheekooyinkoodii iyo waxay soo mareen fadlan soo qabso ila wadaag wax kale anu kama hadlay waan kusoo qabtay inaadar maxamed ku soco inoo sheeg wax kale uma soo soco maanta waxaan ugu talagalay laba saacadood inaan maaragtay aan dhaha un inaadir waad mahadsan tihiin kii noolna iga gaarsiiya kii dhintayna ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalimta yowmal qiyaame uu ka dhigo shahaadada uu qadariyo hooska maalinta yowmal qiyaame maaragtay maxamed inaadir ma soo galaysa waan kusoo jiiday maxamedoo qadar adaan kusoo qabanayaa inaadir bal soo gal qadaro inaadir waxaad nooga sheekaysaa walaalkaagii halgamaaga ahaa dhowrkii qof ee la dilay nala wadaag mujaahidiintaan xusaynaa maanta dagaaladii lasoo galay koobaha kala duwanaa maraba wax kale anuu calan kuma mashquulayo siyaasad kuma mashquulayo waxaan u dabaaldegayaa un arinta iyada ah nala wadaag asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam heesta calanka horta maad ku furtid ilan caawa waa 15 august waan ku furay dhegeyso inaadeer dhegeyso heesta calanka inaan ku furo wayaan marka horada ilan maadaama caawa habeen dabaaldegta cabdiqaadir fiid xoolaale mar dambe haddaad soo qortid blog baa ku yaqaana soo qor mar kale inaadeer ma kool baa kusoo galay inagii mayuhuno ma iga gogaaya okay waxa weeyaan war dhegaysta dadka sheer ma dhaho dadka idaawada ma dhaho anugu fikirkaygan ka hadlaa wax kale ma ka hadlayo oona laf baan u dabaaldegayaa ninkii fikir iga duwan haysto iska bax okay iyadana ku bloggarayn ma ciyaar baad moodaysaa nijaastoo dhammi hay dhaafto nijaastoo dhammi maanta ninkii waxa weeyaan 15 august sanad guuradii jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya 34 sane ka joogtaa 1980 ani kale waan ku maqlaa xoogaa in yar uu yar gogocayo k
تعالي معناها قعن ولاليال أنا مهما قشان ما نقع قعن مس ولالكي بقى قعن سو دوادا وحان ود بلدقيا وح كلامها وحان ما هاد بلار أسو جيدين يا هذا معنى دين عيقا ولالو إن هذا ماشي الدولد ما أحد ده أنو دولد ميه فكر كاجا دوحني هي إلى داف أنو ماشي دولد ميه موقته هاي تدك دولد دالا ده ها موقته أنو دولد ميه فكر حن إنما دهن وحن كهل لا يابا كوير أنا لف بان أمانة يا ويلش الندي جسياشان أمانة يا أمانة يا نينك إنت دي بيسو إسكبه كوكو مصعونا يا فكر كني فكر كني كوكو مصعونا يا دبال دقيقة إجما I don't care who you are this ain't a democratic country this is next group's wall this is my life you follow my rules or you are blocked حين كل هلا nobody can say only any negative one celebrate كرينيا مركا وحكا دودينو دود دلسوك مركا دودينو دود دلسوك لكن ما دودي أنا عاوة قول يا جبني ما لي هاي ما دودي يو مركان ليش أنا فتح كشيء جي يقف كي كو يرا حسين شرو this is not you this is not كده حبه حويان or I will كي I will كي نادر أو السلام عليكم. عليكم السلام يا نادر سودو. نجي عاد بنو فرح سنة ولا رنتي سنة جورو ناكسن وحن مقلة يا إس تعلن كريدي محمد عبد الله عيسى سنجوب فاسمال كقرن ك وأفر من القرآن أو من واحد شرد بقى روح هو الدنيا ده يلبى النجوم عها رنتي ميل بنا نقول لكم تاي تاريخ الجيسياش أو إنلف ومت مجورة أنا kasta oo geeyay si ka soo jeedana uu garanayo waa qadiyad ku dhaxna qalbiyada dadka marka aynu ka soo gudubno qarnigii 15aad iyo taariikhdii fogaad ee qaybsiga qaarada Afrika dulbalaarsiga reer Yurub balena musalena iyo talyaaniga markii ay doonayeen inay dhulkaasi ku baxaan kadacdi waxay soo martay qaaradani gumeysiyo kala duwan oo isaga gacan dambeeyay waxaana gacanta ku dhigay gobolkeena gumeysiga Ingiriiska oo ku wareejiyay 1800 ee gumeysiga Ethiopia. Geeyigan waxa uu soo maray guud ahaan halgamo kala duwan oo maal iyo nafta loo horay waxa uu burburtay dawladda qaranka. Maanta wax kale uma soo galin anuma ba hadlay waan wax yarayno. Maanta wax kale uma soo galin waan in soo qabanaya waliba waxaan jeclaan lahaa shahaadadii mid ka mid ah taariikhyashooda inaa qofkii soo qofkagan soo qabtooba. إن الشهادتي إلا وذاكتي ولا على شهادة إلا وذاك فالله أتبع ولا غفرة أتبع غفرة سنة ولا تات كان أنا وقت بدنك قاتم الدنيا لكن واحد شال أنا ساق كوبا سك كوبا شهادة أنا جو سجل الدنيا وقت يا كسكو كون يا سجال بقولتي عن تاريخ دو ساق دلا كون يا سجال بقول سديتني أفرتي أغسطس شن يتبن كذي وحاس عصي شهادة أو أنا لف دلنا يرس وماليات أو كوبنا اللي حبنات كونا وقعها شيخ إبراهيم عبد الله عبد الرحمن مادي محمد جيل محمد اسماعيل من اللي راهو محمد اسماعيل عمر يو محمد مش عين محمد عبد الرحمن يوسف قالنا لحد عقف أيك كوب ناين وحياة عين أس أسيال جريجوان ملا ده يا لجو أساس جيت هوستي هل كان جامرة أفرس ستين شرسة وقت حاضر كان وحاء وسوه يقول لا تعم كرا وحاء جت كهوستي سو جلي كمان جيسي أو لجو قبل ماي أو أي كو كهيد إنك أو فرحات يا دماشات كشرنا دقيقة رو جدود إن المروج سو بده شيء لايف كده ما هل كان كي يو shahaadadii la soo maray ay ina xusuusay walaashaynagii runtiina waa wax laga jiridayo qof kastana uu dareemayo khabar abshir oo imka kamida daawadayaasheena daawanaya waxaan xusuustaa walaalkii la dhashay oo wali abshir leeyahay in iyo waliba qaar kale oo walaalayeen oo aan anigu aqoon laakiin aan wiilkaas oo kaliya ka aqaano in ay wax mudan tahay xusuustayda kelmadihii uu dadka ku oran jiray iyo goortii uu sheeday inaan si weyn u garanayno waxaan ognahay kumanaan geesi oo hatta sawiraantooda meedkooda meedkooda sawiraan lagu galay inay god host ugu galeen dhayl dhayl kuma inaan waa dhuuxi wadaniga
ardayada waxaad ka dhugan doontaan maxamed cabdilaahi ciise sangob ee qofkii u baahan taariikhda ONLF. Haddii aad rabto ONLF taariikhdeeda, haddaad rabto erayada maxamed cabdilaahi ciise sangob ayaa taariikh kugu filan. Dhuuxii wadaniga, midabada uu calanku dheehan yahay, iyo taargetka dhugashada u baahan ee meesha dheer tooganaya waxaa kuu cadaynaya erayadaasi. Markii lagu yidhaah maxamed cabdilaahi ciise sangob gobollada waa beri baad ka mid ahayd, intaasoo heeso ayaad samaysay, intaasoo riwaayad aad samaysay, weligaana hees maad qaadin, maxaa kooskareeya meed qabyaaladaysay inaad heestan qaado, cid aan u aaminaan garan waaya, buu yidhi. Maxaa yeelay waa astaantii mustaqbalkayga iyo qarankayga, ayuu yidhi. Waan ku faraxsanahay eebbe caafimaad iyo cimri dherer ha siiyo maxamed cabdilaahi sangob oo aan intii u shahiideena. Waxaan leeyahay ilaahay janna firdowsaha idinka waraabiyo, sharaf iyo karaama dadkiina ku leedihiin. Inta jeer u gashay ee dhib u mudatayna waxaan leenahay waan ka jirdhoyoonaynaa, waxaanan jecelahay markasta inaan idinla qaybsano murugadii iyo dhibaatada idinka soo gaadhay. Dhinac kasta oo aan ka eegnana, guusha waxaan odhan karaa geesiyaasha jooxo ee halgamay, duurka galay, dadkii ay jeclaayeen iyo gaariyadii ay qabeen ay guryahooda la joogeenna uga arnimo waarta. Madaxa inaad hoos gambido majuusina ka dhiidhiyey wiilasha geesiyada ee gumaysiga jiifka u diiday, jir xunta iyo wayaanahana u jilib dhigay, jaajuusiinta jooga jigjigana ay mar kasta jalawdooda ka baqaan, wiilasha jibiye jeena iyo cadowgii oo dhan ee jeexdin iyo shidaalkeena gaarka ka hayay, ilaaliyayaasha mustaqbalkaaga adiga iyo u doodayaasha daneeyana dadnimadaada doonayana inaad noqoto dal xor ah, ma aha xaqiiqdii ONLF inay xoolo hesho. Xornimo waarta inaad gaadho weeye, kursi inay hesho ma aha ujeedadeedu, hadafkeedu ma aha in aad adigu kula loolanto kursi siyaasadeed. Maxaa yeelay iyagoo madaxweyne ah oo waddanka maxamed cabdilaahi sacdi madaxweyne ka yahay, 28 xildhibaan haysta, 21 wasiir haysta, jalan haysta baan ujeedaa, 8 wasiir haysta, EBRDF oo federaalka ah ku jirta ayaa duhur cad oo la wada garanaya ka dareertay gobolka oo ay duurka gashay iyadoo diiday gumaysi. Waxaa halkudhega ONLF ahaa dooni mayna gumaysi, ma yeelayna inaanu sheegata noqono, ayaa halkudhegii sheekh ibraahim cabdalla ka mid ahaa. Halkudhe uu ku celceliyey sheegasho sheegata ma doonin inaan noqono. Maxaad ka wadaa markii la yidhina inaanu sinjeer aanaan ahayn sheegano oonuna etoobiyaan baan nahay, yeeli mayna dhimashaanu ka xignaa, buu yidhi. Halkankii taariikhiga ahaa maalintii wardheer lagu soo weeraray, waxaa difaacay gobolka wardheer oo aan odhan karo waa gobol lafdhabar u ah halganka. Geesiyaasha jooga waxaan odhan karaa ma kala dhacaan, maan odhan karaa guul baynu gaadhnay. Waxaanan ognahay iminka waxa aynu ku rajo wanaagsannahay 100% in aynu qabnaa in aynu heli doono xornimadeenna oo waarta beesha caalamka iyo guud ahaanba waa laynoo hanqaltaagayaa. Hamigeennu waa helitaan xornimo, waxaynu u heelanahay oo aynu markasta holinaynaa in ay dadkeennu u huleelaan hoggaankan aynu u qabanno, heeryada aynu ka rogno, aynu habsami socod nololeed gaarsiino, halis kastana waxaynu u gelaynaa siday dadkeennu xor u noqon lahaayeen. Guuleyse ayaan ku leeyahay geesiyad baa tahay, garabkaagana taagannahay. Markastana gacan baan kugu siinaynaa in aad taariikhda geesiyada jooxo shacabka soo gaarsiiso wariyanimo. Ku faraxsanahay si aad noogu akhriyeysay taytalkana, laysma amahayo iskuul baa la galaa, safna waa la istaagaa. Aad baan kugu hambalyeynayaa dhammaan khabar shiriga dambeysi. Farxad ku noola weligaa allaha, farxadaaduna waa farxadayda. Dhammaanta shacabkana waxaan leeyahay nala faxa, waan idinla faraxsanahay. Sanad guro waxaan imana ogos, waxaan rajeynaynaa guud ahaan 9 gobol ogaadeen in laga dabaaldego, welibana laga damaashaado macno gaara iyo xiise gaara ayay inoo leedahay sanad guuradani. Waa sanad guuradii xornimada xaqiiqsana weligaa allaha, xilka xilla iska saar inaad adigu noqoto ka xornimada u dabaaldega xeelad kasta iyo xaqdi kasta oo aanan la fuqatana. Xaqiiqdu waxay tahay inaad dhinac isaga dhigta maanta. Waxaanad ogaad xaqlayaasha aad adigu ku jirto, anigu markaan xaqla leeyahay kaama reebayo ee qof waroo daawanaya uu ku jiro in uu xaqoodii soo baxay, ha waado ha waado waddanka wiil lahaada oo leela wareegay, adigana koobaad kata qof walaba kaama reebayo, keliya kuguma koobin, iskumana koobin, waa adiga iyo aniga yaa waddan kale kaama xigo kumana yaso, ha iga masuugin hana iyasin. Mar keliya dadweynow meel kastoo joogtaan ha nagala masuugine, mahadsanid mar wada dhexa mujaahidiinta jooxo. Aad baad u mahadsan tahay Mrs. Nagi, waana ku mahadcelinay walaal. Thank you Nader. Waxa weeyaan marnaba fikirka aniga meesha ay maanta taagan tahay siyaasadda waan ka soo horjeedi karaa, laakiin waxaana marnaba xaqiraynin geesinimada wiilasha qoriga qaatay ee ii dagaalamay. Marnaba ma ilaawayo,
تقرأه وكبر بناية رجي قب تبيه تقرأه وكبر بوسان كسالة هاي رجي قب تبيه إن إذا مرنبا عن الإله وإنه وحي جيستين مرنبا ملاويو أبال أدك بانو هيا نينك إيت عود كيغ ما حونا نادر تين نادر ميا قيليا أوفيس بار نحفر دياي وحويان مرنبا مرنبا لما إلاويو الله نحرست أنا وحنقولش على ذاتك جبيا يبان إيمان عبيد ما نقولش على هاي فين تين رسنا نتولك كوكسي وبوكا صعودي إلبو بقتي يعني كي نبرة روا برشودة إي بوكسي وابو كان صعودة إلو برشودة نو بوكسي دقايش تدوحة ما بوغا باهيدان قبا بحال كسيان هدو صقر مانتا أنا لف حك صقر أنا مدة كلا قفك وحنت على هاي إن مرك أو هلا يو سي شرف له هلا حتى هدات كسهر جيتد أنا لف سي شرف له هذا سي شرف له تقم بينو الهانشرني دات إسلام بينو النهاي ما حش مدة إنك قاعدة وان صار إن عذر دات إسلام بينو النهاي ما شرفت إنك قاعدة وان صار إن عذر بلوج إسك داية دات إسلام بينو النهاي ورحشوا ذا وهم حي دادكن أن ودا هالي كرينين دادكن أن هالإريس أوران كرين إيوغنس عاين
فكر كاغا ديبو وحصاقة بنا يا أبوان عاوة أف مقاحشة أف محق أف مقاحشة عاوة إن هذا عن كساقة بتاع عن صوت شيء ده سوق عن كاهو رئيسين ياي تهور هذا ورش على عود بالله تهور دم بمساقة بنا وان بلا قري وحويان وحان أدى بالدقية ويلشي ديقه هوري وحان أدى بالدقية ويلشي تقري قب شبيه وحان أدى بالدقية ويلشي التوبي أبا بعدقي مركي كري وين إن هذا التاجرو إن هذا سوق صوتورو سوق سوق بتاع أبوان كنا سوق بنا ياي ما أنت هنوق بيبي وحويان إذا كمية اللي إن الحقرتد ninkii imoodaya inaan xaqirayo geesiyada jabhada wadaniga xoreynta wagaadeenya assalaamu alaykum wa alaykum assalaam horta safar baan ku jiray addition qad badani ay dhacdo ciidul qaata ay aad baan ku salaamay inagi in fara badan adiga iyo asxaabta ku daawanaysa iyo dhalinyaradaba dhamaantiin waad ku mahadsantahay inaad waqtigana siiso waxaan jeclaan lahaa inaan in yaroo fariina idinla wadaago horta allahu naxariisto gabaygii inaad gabayada sidaa qurux badan u dhegeystamaana moodaynin mujaahidkii naftihuri iimaan cudeyd ilaahu naxariiso allah ayuu bulshada noo bogsiiyey waa bukaan socday bogsatay insha allah inta dambena way israaci doontaa haddii ilaahay yidhaahdo aamiin waxaan doonayaa inaan idin dhaho horta marka koowaad adduunyada meel walba oo dunida joogta iyo wadan walba iyo duni walba horumar gaadhay markuu isbedel dhacayo ama kala guur uu dhacayo turaantuhooyin yaryar iyo waxyaabo yaryar oon loogu talagelin baa iska dhacay adduunka kuwaasi waxaa ka faa'iideysta cid walba iyo wax walba sax oo meelaha ka agdhow oo xagaldaaca jecelba ka faa'iideysta ummad walba oo wax wadalihina way isqoomi dad wax isdhaha haddaad aragto waa dad lix jeclo iyo dhiig iyo sokeeyanima iyo dal iyo aayo iyo masiir ay ka dhexeeyaan waxaa marka koowaad iga tala ah in waxyaabaha yaryarkee noocaas kaleta aan wax weyn laga dhigin oo loo dulqaato haddii ay dhacdo in la isdhagax tuuro haddii ay dhacdo in afka laga wada hadlo waxa weyaan waxa isu keenkeenayay waa uu dan meeshan u soconaana waa uun mid ummadani dhan walba siyaasiyan iyo gees walba in badan bay ka cabursanayd oo waxyaabo badan baa dhacay siday doontaba ahaatee ummaddu markay in badan cabursanaato ee aamusnaatay hadalku uu ku noqday ee cid ka neefisa ay weydeen marka koowaad ee ay neefsato ruux walba wixii afkiisa ku jiro iska dhiqaar baabaa iska dhiqaar baa wuu iska dhisay at least ay u nefisaan waxyaabaha marka in la dhiibsadana ma ah waxaa marka iga tala ah intaas waa iga fariin guud waxaa iga tala ah waqtigan oo kale waxay tahay in lagaga baxo midnimo oo ay tahay in at least cidda wax laga tabanayay ay dhulka isdhigto aysan hadhadlin aysan su-aal walba aysan ka jawaabin wixii tabashaana ay dhahdo waa la iska xaalmarin waxana waa waxeenii waxa la isku haysto intii meel la iska dhigo waxa la wada leeyahay in laga fikiro xaqiiqda markii aynu ka hadalana caqabada kuwan ka fara badan oo ka xunxun baynu ka soo gudubnay tani waa very easy caqabad xataa maaha wax la buunbuuniya xataa maaha ama laga walbahaaro maaha waynu ka gudbaynaa tanna wanaag baynu kaga gudbaynaa walaalnima aynu kaga gudbaynaa dadka meesha degan waa soomaali dhulkuna waa dhul soomaaliyeed hal shaqsi lagama maarmo xataa cabdi iley baan laga maarmin liubols baan laga maarmin heegaan laga maarmin waa la kala duwanaan karaa shaqsi kama maarano waxa weeye marka in isku duubnida la wado in horey loo socdo in socodka aan la joojinin yaa muhiim ah anigoo socodkayga sii wadanayo hadda meel baan istaagay waxaan ku noqon doonaa qorqoro dambe waxaan doonayaa inaan anigana in yaroo bal haddii rabbi idmo tix ah aan idinkaga tago gabay aan tiriyey 2017-kii oo eega ilaahay khayr ka dhigay oo nayaayir la odhan jiray
يعني إير إذا كم قشينا دي لهي لهذا هاي. انت ورقي قايسنا عين باريس قارسيو انت ورقي قايسنا عين باريس قارسيو لبا الناس وذاقا انت قيبشنا عس انت قيسنا حشلو دول ديبو ندي ولا التوري Rajayun naya yiro inta no biskale chugno. Dadkaygu na nidaam ki dibridayu na amlayo. Anigiyo naftaydu bawaha na wila chiraye. Somaru nahwaha antirishiyo nuhurka wedayda. Rag nasiibu yeesho fahmiyo naasax dhalan maayo Soomaaruun dadkaygo nasto nool ma heli doono Nacab iyo nini daran marso naar ku shidi maayo Soomaaruun aruurada adduunku ma nagaan doono Sokeeyaa nastee xadiday intuu nibiri loogo سيدنا نعدلان عوني وحيني ماني دوقانبا وحيقي سياليقا نفبحي نولوشو يانبا نعاس إيقا معاشا وحو إيقا ناقايستابا تدكي إيقا إنتي إيقو قيمة هبادن باللي إيبسين جيري أو مكان إنتي لاباكا أو متكو أوهناكسين أو جيسين نعاس إيغا معاشا وحو إيغا ناقايستابا نحليقي يوعولا دها تولكي نبادين توسيستو نسيبو سيدان رابا مارون سوما نوقون دونتي نسيب كيبا سيدان رمين نوقضي وحان ياري ويسكال لماانا يان إيا حضالادان إيا ريهي بالبا سيداني إيا ودان كمقعان لأوران ماي وحاسي وحا waaqan dad weey dadku markay arooska galaan ma aragtay ku dhaca waxa ka tii dhalinyaraatiin markay dadku arooska galaan waxa ku dhaca waxa la dhaho dacaro geelu markuu isagoo oo suuban daaq jiray ama isagoo dibir daaq jiray aan dhahay markii suuban la keenay oo xareed cabana waxa ku dhacaydana maxaan ku dhahay dacarood baa ku dhaca markii isagoo ama ceel ama daran ka yimid hadana meel aan maxaan ku dhahay caleen carabku qabanin oo daaqana waxa ku dhaca daran jiid waa isbeddelka cimilada waa kelin maxaan ku dhahay climate change weeyaan aynu u dulqaadanno si qurux badan baynu kaga baxaynaa niyad samida iyo baraaruga iyo hadalada fiican saa u wad adiguna waxaa tahay horta ilaahay ummad walba ilaahay dadka ruuxba ku sharfaa gabdhaha wanaagsan ee ummadanada lagu sharfay waad ka mid tahay oo inaadir mahadsan waxaa weeyaan nin magacda ku dhalay adiguna maasha Allah waad fiican tahay hanki iyo himiladi waad leedahay waxaa weeye ummada isku wad adigoo dulmadiid ah adigo on alif ah adigo liubolis ah muhiimadu waxay ku jirtaa midnimada waxaan kullaba luhuurin waa midnimada dadkan dad kala go'aya ma hadana dadku waa is wada raacay marka waxa weeyaan keenna qalad galay weynu cafinayna keenna wanaagsan ee abaal ino galayna weynu u qirinaa oo haliyay ino ahaanaya wixii hore oo dhan weynu dhaafayna horey baynu u soconayna ilaa aynu ka gaareyno hadafka aynu leenahay aad dad u mahadsantii mahadsantahay walaalo aad baan ku salaamayaa hoona aad baan idin salaamayaa starbik queen tid waaqinaadan ku salaamayaa waxaana marnaba maaragtay aanan ilaawi karaynin oo marnaba maaragtay aanan abaal adag aan u haynaa hadda Ethiopia qoomiyadno isku xirxiran ragii yiri annagaan idinla dagaalamayna hadda waa Ethiopia loo kala dhumanahayo hadda waa Ethiopia Soomaaliya ka khaylisay baa waxay ku baxeen wax ka yar 300 qof dhagax buur wiilashii ka baxay waxay ahaayeen 15 wiil bay ahaayeen on quriyana haysanin geesinima taasaa la yiraahdaa the ultimate sacrifice ayay bixiyeen maanta waxay taagan tahay maalinta aan u dabaaldegi lahayn siyaasaduhu waa iska dabaysha kolba meel bay martaa waxa weeyaan mararka qaarkood kuma raacayo xagga siyaasadda loo wado laakiin hadafkeenna iyo ujeedkii loo aasaasay onolef waxa weeyaan shacabka soomaalida ogaadeenaya in laga saaro ama soomaali galbeed
إن لغا سارو ديبكا يو غميسيغ يو جهلغ يو غاچادا يو إزدلكن إنو غو ميريستي من نما أنغا نديقدا هدانو نها شعبك سومالي قلبات من نما نديقدا من نما ينو وحكو قبسان كرنا من نما ينو كلق ماركتي هدينا مدسنين عدوغ بينو سكولوغينا هدينا مدسنين هدين إسحقرنو إيك قفك مركات إيك ونغو عيب إن قف ويرا هذا أونلف وحبا معها وإنه قعب إنه نحن دول مديد وحبا معها وإنه قعب إنه نحن سراج وحبا معها تلادا وحاويان وحا إنه قبانا يا روحي إنه كأرغنا دان تين إنه إنه وضو روحي أن دان إنه ودن إنما هو قامين كرو روحي دان تي إنه قجرتنا وإنه هو قامين يا إنه وحا إنه ديقة عدالة إيا سنان من نمو السوق نادر كي سوق غالي وحن سوق ربا هودا كلك عايسا وانكو شاقي عنيق وحبا هاي سوق القلينا روحي أفحما سوق رو انتو مقع بان او جدواق سوق تا اسلاها يا هلقو ملايو وار جدواق ايو وقادين وادد وادا دشاي وادد اللي كد حايسو وادد سكوري ابتيا سكوري اذيرا صاحب شيدانكو نقدح بح annaga dan isku kaana hurantahay annaga isku deegaana waan qofki soo qarwaan erayaa waa dad wallahi dadkaas inaysan ahayn dad Soomaaliyeed ma noqon karaan qof xalaal ma soo qori karo soo xagartan ma dhag haw dhiginaynaade dhag haw dhigina waan tuuraya yaa soo qabta blog ba yaqaan ani hayla imaanin oo wiyadin sagaal jimco la janeeyay hayla imaanina wax kala ma qabanayaa in iriya anuu maxay dadkan maxaa waalay dadkan maxaa waalay taay tumar la la yaa oo waxa dalil oo ka dhigay kito dooxday tadcuni ilayni oo ya hastira taro baska sibno hooda ruuxi kale siya oo tabaahdiisa kay qalatay ay wax uga diidaa og dadka inay si baan ula dhaqmaan duuma lagu seexi isagoon dembiba gelin ninkay dabar ku jiidaa og tulliinayihiin oo caqliga daamur laga saaray dulkii ku hoos nool waxaa daacuftaa soo qabanayaa annakayga ida malaha daw galbaad ma jiraa
ولا صوت تاعك قعدت قف كي هلا يوم طب كاين انه كلا قاد انه دير كلا قلاعو اون دير كو انسغا يكن دريس ولا لو اني كو كام ديدين هذا كان اسكاتي يو هداد مودي حوقي ناد كو قيسو أرنتا درادد شعبي قو ديد النولوشي كو طيباد سليدا هاي تشوف سيئيو دالاني وروادو نستا ديكا قودو بوطن باطن يا اسكت القاطع قف كربين وساق قف صدى هاي الشيء عنوب وحن سميني وان وحويان وان مهسنتين وانو انت ام بالله هجب هدا والدنيا حورينتا وقادينيا إلهو ولش النودة إلهو ولش هذا النودة جسينتا إلهو نودة إلهو صومالي قلب هذا حرام ويانا كديريسان هاسكي بترول بردنا يا عوي نادر وحنا تردارنا صبرية القادية يستبع سناني دلال بين وضع فرن يستبع سناني دلال بين وضع فرن وحنا تردارنا صبرية القادية وحنا تردارنا هستي بدرال بحر بين عروان هلا. Let's suppose that you're writing a really. وان هلا وان هلا. وريا أبوها هنا نسيو. السلام عليكم. وعليكم السلام. سيتاي سيتاي ميل بدو بن كتر هذا هم بنوتاي عبد كور نجي. ورعبدي نودن كملوش يا وسخت نساي.
isma karinayo meel waa hadda qolka ii madow soomaa meel waxaanu joognaa afrika isma karinaye cabdi ma dhimanini horta hambalyaan leeyahay hambalyo sanad guurada jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya aad baan usoo dhaweynayaa hambalyaan leenahay dhammaan dadka ree ogaadeenaya ma garatay adna waan kaaga mahadcelinayaa hambalyada aad qabatay iyo gabayada allah u naxariisto intii dhimatay ee naftooda isa usoo halgantay ma garatay aamiin walaalo ugu horeeyo abwaankan hadda aad sii deynaysay iimaan cubeed allah u naxariisto iyo intii lamidka ahayd intii cimrigooda soo gaadhsiiyeyna waxaan uga rajaynayaa barfad iyo barwaaqo iyo waddankii oo ma garanaysaa hadda dee sanad guuradan waxay sanad guuryadii hore ay kaga duwan tahay waxayba kusoo hagaagtay xilli dalkii la tegay oo ma garanaysaa dee adisaba laga xusayo oo dhammaan deegaankeena laga wada xusi doono ma garatay waan gartayuna marka hambalyaan leehay adigana aad baan kuu salaamayaa magac iyo maamuus baad leedahay aad baan kuu salaamayaa intii aad magaranaysaa halkii kusoo dhex jirtay ee soo difaacaysay dee aabbana magaranaysaa dee waaba astaanta qaranka ma garatay marka waxaan ku leeyahay halkaa kasii wad ummadda midee dadka isu soo dhowee xidigtii jawaxaad tahay ilaahay dhammaanteen dalkeenna oo nabada aysu kaaya geeyo hadda waxaad moodaa in la midoobay in dalkii loo socdo ma garanaysaa dee ilaahay waddanki annagoo nabad ahayna wada geeyo waxaan rabnaa inaan ka qayb gallo ma garatay aamiin aad baana kuu salaamayaa caa waxaa tiri jahurada ma soo qabanaye jahurada way gu fara bateen baa tiri ya magacaad gurbaha ka sheegaysa nagada joji tooshka yaan inagu shidine ma garatay yaan adhihin way jaawareysanayaan aad baan ugu salaamaya dhammaan dadka ku jira maya dalbaadeg iyo maya waa sax maya taariikhda xusi doonta wax lay loobi doonana maaha dalkeenina hadda hordhaceedii wuu gaadhay calankeenina meel kasta ka babanaya waa ninii nasiibkii marka ninkii ma garansaa trenka insha allah dalkii iyo dadkii oo nabada ilaahay noo geeyo waxaa colaada iyo waxaa iska daba dheeraatay mayo qurbaha maynaan caascaasin maynaan ku noqoneen oo maynaan ma garansaa dad waynu ku dhex wareeray qurbaha ma garatay marka ilaahay waddankeena iyo nabada ay noo geeyo aad baana u hambalyeynayaa dhammaan dadkii naftooda u waayey iyo inta noolba salaam baan u dirayaa aad baana ku salaamayaa dadka malaha kugu fara badan salaamullah waxaan rabaa inaan idinla wadaago maalintii aan adduunka maalinta haddaan awoodo geesinimadeeda leeyahay malaha waaban duurkaaban aadi lahaaba waxaa jiray niyo yare dhagax buuro xeer ilaalihii degmada adeer dhuux yaa xasuusta allahu naxariistee adeer dhuux yaa xasuusta intay waxbada dhaceen baa waxaa dhacday waxaan sheekan baynu ka sheekaysanaynaa maanta waxaa dhacday xaafadii u deganaa waxay raadinayeen waxay umamarsiyoonayeen sulub cabdi axmed xaafadii bay soo galeen habeenkaas jabhadu way soo gashay allahu naxariista waxaan jecelaa waxaa ku dhintay darawalkii sheekh ibraahim cabdilamax ilaahay labadoodaba ha u naxariistaane dhagax buur baa la dhigay ma ilaawo yarkii maxaa la oran jiray ii sheega magaciisa yarkii darawalkii sheekh ibraahim iisoo qora wuxuu qabay sharabaado cad buu qabay maadan ooyi karaynin oo haddaad oyda waa lagu xiraya waxaa la dhahayaa alla waxaa tahay onlf sambatizer baa tahay xabadaa dhacay habeenkii annagoo guriga joogna allahu naxariistay adeer dhuux baan maalinnimadii soo agmaray adeeraan ag fariistay waxaan ihi adeer iska waranoo markaa yacni oo lagu inta badan jabhadu dee wixii baxay way baxeen laakiin dad badan baa gudaha ku jiray oo lacag iyo wixii dacaawanayo wixii isku jiray markaasaan soo agmaray wuxuu igu yiri ilaa hadda ma ilaawo adeer waxaan u malaynayaa waan bixi la ahay malaha wadkaygii baa galay mid timo dhaadheeraayo tigreeyo kiwir badnaayo waxaa garanaya ciddii garanayse ku timo dhaadheeraayo tigree ahaayo inaan
yar ahaa markaa oo meelaha ororday wuxuu yidhi kaasaan ka yaabay adeer inuu wadkayga riyan ku arkay buu yidhi isagoo aniga idilay habeennimadii bay onlof soo gashay allahu naxariistay waxaa ku shahiiday yarkaa sheekh ibraahim cabdalle maax ahaan jiray ii sheega niman yahoo magiciisii allahu naxariistay waxaa kaloo dhacday waxay soo qabteen adeer dhuux bay keeneen meeshay ku dileen xaafadiisa hortiisay dhigeen halgankan ma aha mid shalay iska yimid ma aha mid jeel ogaadeen shalay iska bilaabmay markaan ka hadlay waxa weeyaan 1995 ki weeyaan waa la soo dhigay waxay xilliga ay samayn jireen markay waxyar dhacaan waxay la baxeen cabdulaahi cumar dubad waxay la baxeen yarkii qori jiray ii sheega walaalo deeq muu ahaa yarkii qori jiray newspaperka war waxay inagala baxeen raggii kuwii ugu wanaagsanaa marka wax yar lagu sameeyo intay inoo soo qaataan haddii eebe idankii leeyahay waxay la bixi jireen marka wax yar lagu sameeyo ragga ugu qaalisan ayay la bixi jireen ragga ugu qaalisan ayay ugu aari jireen mayna ugu aari jirin xaabadeenna marka qofkii moodayo halganku inuu shala bilowday waddanka weligii waa lasoo gumaysan jiray waanu kusoo dhibtoonaanay waanu usoo sabarnay alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta hadduu marayo waxa inaga dhiman uu ay tahay inaynu midowno aynu codkeenna midayno oo aynu hadda ugu yaraan aynu helno maaragta ugu yaraan inaynu helno gooni ma aha xataa hadda inaan goosan karin inaynu helno gobol inagu aynu leenahay xukunkiisa gobol inagu aynu leenahay kataliskiisa oo aan laynoo soo daran ruuxa ina maamulaya wixii cabdi ilay inagu dhacay oo kale inuusan nagu dhicin nasab xumadii uu cabdi ilay nagu beeray oo kale inaysan nagu beermin waxaan marnaba aynaan yeeli doonin ee marnaba noqon doonin in wixii cabdi ilay uu sameeyo oo kale inagu dhacdo marka waxaan jeclaan lahaa anu maanta usoo galay wallaahi shaqadeeda fasax baan qaatay waxaana usoo galay waxa weeyaan in maaragta aan xuso waxyaabihii tacadigii ka dhici jiray goboladeena calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaat halganka qofkii u haysto inuu yacni shalay la bilaabo uun cabdi muuna la bilaabanin maaragtay dhibaatada iyo wax laynagu hayo weligeed wuu jiray cabdi waxa weeyaan hijas intas wuxuu sii kordhiyey dhibkii iyo wixiin buu sii kordhiyey wuxuu noqday a e iyagu leeyihiin buu noqday marka waxa weeyaan waxaan ilaahay ka baryayaa inuu ina siiyo nabad cadaalad sinaan aynu ku gaarno xornimo buuxda arotink inuu qofna jecel yahay etoobiyaanimo arotink inuu qofna jecel yahay maxay tool inuu noqdo dabadhilif waxa weeyaan waqtiga ayaa ina gaarsiiyey waxa weeyaan inaga laftigeena qofka waynu caayaynaa waynu ka saaraynaa wuxuu yahay wuxuuna ahayn baynu ku tilmaamaynaa marka inaga laftigeena carabka aynu ilaalino carabka ereyadan leenahay dadka aynu saarayna aynu ilaalino aad baan idiin salaamayaa yaa raba inuu sheeko nala wadaago heestan waxaa tiriya aabbahay oo la hadlaya badroolka ogaadeeniya ku jira waxaa qaada walaalkay maxamed qani batrool baa qaada waa heesta ugu baxday batrool maxamed xuseen inaad yar isoo dalbo yaan soo qabtaa inaad yar intay boobayaashiyo malas baratamayaan ha soo bixina iga joog aahuna ku soco waan kaa joojinayaa heeste halo asalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu nagi ii waran walaal magacaane una aad baa loo fiican yahay salaamullah haye ma hadda ma soo galay adigoo offline hadlahaye maxaad ka hadlaysa hunna waxba kama hadlayni maanta waxaan u hambalyeynayay sanad gurada jawxo waxaan u mahadcelinayay ciidamada xoreynta wadaniga ogaadeenya
waxaan u daceynayay shahaadadii nagaga dhimatay halganken ugu darnaa aynu soo marno haddaynahay shacabka soomaali galbeed. Marka haddaad nala wadaagayso sheeko aad maqashay ama qof walaalka ama ehelkaaga wax la yeelayay iyo se wax u dhaceen, inta unbaan maanta sameynaya. Horta hambal yaan anaguna leeyahay. Ku soco hunno. Horta hambal yaan ku leeyahay adigana. Hawalal waxaa khadkaa laga yaabaa inuu xun yahay. Horta waan u hambalyeynhayaa shacabka Soomaali galbeed, nin walbaba magacu u yaqaanaha uu isticmaalo. Waana ku mahadinhayaa waqtigan inaan soo gaadhno. Meeshan aniga wax badan baa iga soo gaadhay. Aniga dad badan hooyadii horta dhashay way ku tageen, curadkii hooyaday baa ku tegey, laba iga yaryar baa ku tagtay, aniga ku curyaami gaadhay oo xabada igu yaalaan. Marka ummadda ninba horta wixii uu ka soo qabtay kulli waa uun ka soo riixaan umalaynayaa. Marka hambal yaan leeyahay insha allahu tacaala. Hambal yeynaadeer ilaahay boogaha ku dhayo. Kolley waxaad u samaynaysay ma ahayn dan gaara, aad adigu leedahay. Waxaad doonaysay in shacabkaagu ka baxaan gumaysigan qotada dheeraaday iyo qabjibis aad ku keenteen xukunkii talada xumaa ee maxay toole qoomiyadda Tigreega TPLF. Haa, kolley de hambalya walaal aad baan kuu salaamahayaa. Dee guul iyo midnimo. Midnimo, isku tanaasul insha allah walaalo. Haa, hala tanaasul, hala tanaasul. Dadku waa dad muslima. Ani hadda waxaan kaala soo hadlayaa South Africa. South Africa kulley waa dareemaysaa dhibkii ka dhici jiray iyo midabta koorkii iyo wixay soo martay. Haddana maanta nin cad iyo nin madow iyo nin midab cas, qof kastaba wuxuu ku joogaa tanaasul. Dadka isu tanaasulayna runtii waa dad gaala, inaguna dad muslimiintii macaaneydeena nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam ilaahay noogu soo dhiibay baynu haysanaa. Marka midnimo hadalkana aad turxaanta ulaana, hala ilaaliyo. Ummaddana waa dad muslimiin ah, hala isu tanaasulo. Wixii dhintay lama soo celinhayo, wixii curyaamayna lagahooda lama bogsiinhayo, wixii waashay lama runtii lama hadda qalbigooda iyo jasadkooda lama soo celinhayo. Marka waxaan idin leeyahay halaysu tanaasulo, aad iyo aad halaysugu tanaasulo, maadaama aan dad muslima nahay. Oo ilaahay uu watacaawanuu cala albirri waataqwa walaa tacaawanuu cala alcismi waalcudwaan buu ilaahay yidhi. Marka in laysu wixii wanaaga laysugu kaalmayo ilaahayna amraaya. Halo. Haa, unow kaa irgo ayaa ku soco, sii wada walaalo. Haa, marka sidaa ha la yeelo. Marka halaysu tanaasulo, halaysu tanaasulo walaal. Dad muslima inuu nahay, hala tanaasulo. Aad baan kuu salaamaya inaade, waana kaaga mahad celinayaa. Maaragtay adduweynaha dadkooda dagaalada kasoo qayb gale waxaa loo sameeya waxay leeyihin xurmo gaara. Markaad meel kasta tagtid aad wax buuxinaysa waa lagu weydiinaya. Waxaa lagu leeyahay ma waxaad ahaan jirtay militariga maad ku jirtid fatran ma tahay baa laleeyahay, fatran ma tahay, waxaa la siiyaa caawin gooniya, waxaa la siiyaa maalin la xuso. Waxaan inaadeer kaaga mahad celinayaa, ilaahayna ka baryayaa boogihii kusoo gaaray inuu kuu dhayo. Waxaan ka baryayaa walaaladaadii shahaadada ahayd in maarata maalinta yoomal qiyaama aad ku kulantaan, in aynu inagoo nabada aynu helno mar aynu isla xusi doono wanaagoodii iyo geesinimadoodii iyo waxay dalkooda u horeen. Way adag tahay qoys uu ka baxay saddex qof mise afar qof, way adag tahay. Marka waan kaaga mahad celinayaa walaalo, waan u duceynayaa shahaadada. Haye waaye ha walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam. Waxaa weeyaan shahaadadeennu waxaan ka baryayaa ilaahay intii ku dhimatay ee usoo dagaalantay ee inay dalkooda xoreeyaan usoo dagaalamay. Waxaan ka baryayaa waa waajib buu ahaa marka ninkaaga inta lasoo qabto hortaada lagu dilo ee lagu yiraahdo ha barooranin, ha ooyin, ha nixin. Marka inta lagu soo qabto meydkaagiyo dhulka yaalla aad sidaa u eegto ruuxaad garanayso, laakiin aadan ooyi karaynin oo isleeda haddaad ilan xataa lagaa dareemo wax islaamnimo jileec ah in ay maaragtay ay ku qabanayso maaragtay. Waxaan soo joogay gabdho aan saaxiib nahay oo wiilashooda inta la dilay aan asayda loo saarin. Waxaan usoo taagnaa gabdho aan saaxiib nahay
oo raggoodii inta la dilay aan afayna loo saari karaynin oo laga cabsanayo oo afay la'aan aan wallaahi loo saarin. Waxa weeyaan ma aha haddii aan ka sheego siyaasadda meesha wax u socdaan. Salaam allah habeeron kusoo dhaweynaya ciid welcome. Ma aha calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Dadka salaanta ka qaada maadaama anigaan hadalka joojin karaynin, dad islaamaynu nahay, markuu qofku soo qoro asalaamu calaykum, fadlan ka qaada salaanta. Waxa weeyaan waynu isku haysan karnaa halka wax loo wada, laakiin iyadu halganka asalkiisa waxa weeyaan ruuxnama doonaya inuu dab iska galo, ruuxnama doonaya inuu dhinto. Inteenaasba meeshaynu joognaa lafahayna way loo soo wada cararnay, dibadahaynu joognaa, waxaynu dibadaha u nimaadnay waxa weeyaan qofna ma rabo inuu dhinto. Qof aan maanta dhahda kaala dhimo ma jiro qof doonaya. Qof walba wuxuu waxa u sameynaya waxa weeyaan sharafteenoo la ilaaliyo, waxaa loo sameynaya waxa weeyaan dhulkeenoo la difaaco, waxaa loo sameynaya waxa weeyaan in maaragtay la helo qofka bini aadamkii. Waxa weeyaan inaad ku noolaato sharaf, sharaf inaad ku noolaato iyo inaad dhimato waxba uma dhexeeyaan. Sharaf inaad ku noolaato ama inaad dhimato. Marka waxaan aniga qofkii raba inuu nala wadaago shahaadadeenii dhimatay, fadlan soo qabso. Anigu war badan ma hayo, waxaan leeyahay waanu idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Waxaan aan guul u rajeynayaa jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenia. Waxaan hambalyo leeyahay raggii usoo dhabar adeegay ee banaanada joogay, waanu geli kari weyna gudihii. Hargeysa waxaan tegay, dhagax bur waxba uma jirta Hargeysa. Waxaan tegay Hargeysa saddex mar baan tegay, dhagax burna ma tegi karaynin. Eedooyinka waxay dhinteen anigoon arkin, ehelkanagii ma arko. Ma aha waxyaabaha ina soo gaaray. Waxaa hadda wiilkii hadda soo qabsaday waxaa ka dhintay saddex baa dhintuu dhahay, laba iga yar iyo curadkii reerkoodii isagii dhibaataa soo gaadhay. Eeg markaa qofkaasoo kale ma oran kartid ma aha inaa ma aaminsani in ay ku hungoobeen halginkii, ma aaminsani inay ku hungoobeen halginkii. Waxaan leeyahay sharafii ciise baad naga mudan tihiin, sharafii ciise baad naga mudan tihiin. Jacayl gaaraan anugu qabaa weligeyba. Markaa xataa wax ka sheegaya waan ka reebaa jabhadda kuwa duurka ku jira. Jacayl gaaraan u qabaa ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeenia. Jacayl gaaraan u qabaa, wanaag gaaraan u qabaa, taxadar gaaraan u qabaa. Maxaa yeelay anu qof naftiisu huray, wax intaa ka badan qofku ma huri karo, wax intaa ka badan uu qofku ku huri karo ma jirto. Waxaan ilaahay ka baryayaa inuu inaga dhigin kuwa ku hungooba. Waxaan ilaahay ka baryayaa jabhadda qaladaadka jira inay inoo saxdo, ay inagu hogaamiso hogaan suuban, hogaan aan degdeg lahayn, iyadoo beerka lagu hayo shahaadadeenii, iyadoo beerka lagu hayo reero dhammi inay gobolameen, iyadoo beerka lagu hayo oo maskaxda lagu hayo inuusan iska imanin waxan, inuusan waxan iska imanin. Waa in maskaxda lagu hayaa halginkani. Intee reera baaba'a baa la yidhi u burburay daraad ahay calan yaho. Adi baadi doonkaagii maxaa reera baaba'ayo u burburay daraada. Wax iska imaaday ma aha. Fadlan qofkii rabi inuu soo qabsado ha soo qabsado. Anigu waxaan idiin shidayaa heeskii uu aabahay kula hadlayay ciidda dhulkeenna, batrool uu kula hadlayay. Mar kale waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Qani Inaadir, waxaan kuu jecelahay dad alle, halgankan kugu jecelahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa fanaaniinta qaar baa caadaqaatayaal ah, fanaaniinta qaar baa caadaqaatayaal ah. Dadka waan ka jecelahay markuu halgankii kululaa jiray, dadkii adkaystay, dadka waan ka jecelahay. Dadkii aan isdhiibin, aan cabdi daba ordin, dadka waan ka jecelahay. Dadka aan isdhiibin, aan cabdi ilay daba ordin, ee adkaystay, ee reerahoodii arkin, sida wiilka Cumar Xuseen ee soo qoray 15 sano hooyaday ma arkin. Aniguba anoo 16 sano arkin baan saas u lahaa waddanka waxba isbedelaya. Waddankaas ku arkaysaan hooyaday markii ugu horeysay 16 sano waxaan ku arkay Jabuuti. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa anigoo dhagax buur ku arka, anigoo ciiddii cadde caseed soo taabta, anigoo maaragtay ehelkii laygu wici jiray ciidaba iguma wici. Ina Maxamuudda unbaa lahayay, ina Maxamuuday inagii ciidaba iguma wici jirin. Ehelkaaga hadday gaajo ku haysay, haddaad dharagsan tahay, ehelkaaga maaragtay niyadda ku degaysa waxaad noqonaysaa. Ma aqaano dhagax buur markaan joogo, I felt right at home. Dhagax buur markaan joogo waxaan dareemay inaan gurigeyga joogo, inaan gurigeyga joogo. Ruuxii soo qoraya war anu waa inii sheegay dadka YouTube-ka gala ma ihi, anu dadka YouTube-ka gala ma ihi, likes iyo uma baahni.
aan waxaan jeclaa dad sharaf leh inaan wax u sheego shan xabo sharaf leh hadday warka isla dhegaysano shantaasaa sii gaarsiinaysa shan kale I don't need anybody oo soo qoray wax oo ah waxaan u dabaaldegayaa shahaadadaydii ninka intaasi dhibayso iska bax anu waxaban ugu talagalay maanta toban qof inaan isla sheekaysanaba ninka intaasi dhibayso iska bax I really don't need your presence here uma baahni kuma baahni aga kuma baahni haddaad ku dhibayso ilaaha u naxariiso shahaadadayada hadday ku dhibayso iska bax anuu dadka youtubena kuma lacagaysto waddanka jaga kama hayo waxa weeyaan dalkaygaasaan jecelahay waxaan doonayaa aabbahay intuusan dhimanin inuu dhagax buur arko waxaan doonayaa maxamuud cabdulaahi ciise meeshii uu ku dhashay ee qurac dhooqil ahayd intaan gaari ku kaxeeyo intaan geeyo inaan dha aabba waatana barti geedkaad ku hoos dhalatay waa kan inaan aabbahay ku idhaahdo aabbo waa kana geedkii aad aabba ku dhalatay aabbo waa kan meeshii aabbaad ku dhalatay uma baahni negative walaalo uma baahni aabbahay oo 80 jira muuna arkin dhagax buur inka badan waxaa ugu dambeysa 1993 baan u malaynayaa marka ha ila soo gelin habhabtaada ha ila soo gelin naadeer uma baahni marka siyaasad laga hadlay waa meesheeda anuu maanta waxaan u dabaaldegayaa waxaan u dabaaldegayaa dhagaha si fiican u fura ani 100 jeer baan sheegay dadkan markaa onlift wax ka sheegay mooday inaan ahayno ani waxaan aaminsanahay ururka onlift anoo taageeraya waxaa xaq u leeyahay markay wax wanaagsan sameeyaan inaan taageero hadday waxun aan ku arkana inaan ka celiyo dho halkaa ka daaya bahasha taasi waxa ay siinaysa xaq waxaan u leeyahay qof mujaahilkana ma fahmi karo waxaas waxay tahay inaan dhaho iyadoo gubanaysa inaan dhaho war halkaa ka daaya war halkaa ka daaya war halkaa inoo geliya waa xaq baan u leeyahay waxaa xaq ii siiyey wiilashii qoriga qaatay madaxda onlaf xaq iima siinin wiilashii intay babaca galeen uu kayd ku jiray uu sheekhdeeq ku jiray kuwaasaa ii siiyey kuwaasaa xornimadayda keenay inaan dhihi karo war sidaa maaha ka daaya maxay u dagaalamayeen haddaan sidaa lay ogolaanaynin maxay u dagaalamayeen haddaana sidaa samayn karaynin waa waxba ninkii ay dhibayso ma aqaan waxay kuu dhibayso onlaf guul ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya ciidanka wadaniga ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya ciday dhibayso ma aqaan waxay kuu dhibayso inaadeer anu ima dhibayso cid kale guushiisana ima dhibto tayadana nina ka yeeli maayo inuu qariyo cid kalena guushiisa ima dhibto waan soo dhaweynayaa nin kalena kama yeelayo tayada inuu xaqiro soo waxaa garteen maaha marka yeena isdaalinin inaadeer waxaa weeyaan halgankan mid iska yimid maaha ciyaar muna ku iman waxaa weeyaan waa la dulmiyey waana la dulmiyey dulmkinigina waanu diidnay dulmi waan diiday ninka isagoo dulmi anu waan diiday cid ila dulmiyana ma doonayo marka hayla imani inaadeer waxaa aniga yaan soo qabtaayo walaalo sheekooyinkii asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu soo butaac marka bartankaaga la suro calanka markaasuu leeyay aabay soo butaac sidii webi waxaa weeyaan webi waxaa laga wadaa waa badroolka
سند گرو ون اکسن ولاشی هیبو ولاشی نگی آدیگا ای اصحاب تکله حال کن کار سعاتا چاچر کردم ای آن سه آن میلو گلی نیا عفون آن حق نایمید ولاشی آد بن خو سلام هیا آدیگا ای خیار تکله حال کن کوچیر تبه هادا وحوجودن بیسیم دگیسیم ای این تنکاسو گاری هادا وحوجی وان دیب دعای باترولیو هستیل اورنچری باترولیو فریم بامبوگا کوگو قریه ام فرحت کوگو بلایه این تی بابایش یه ملس بر تمایی نعصب به حین ایجادشک مرکان عرب دلان و عن برتن کنشنجی اسکله به و دکت سومار بلند تیل های نم مذاح بنانی برتن کجا عنصره سوب تعسیدی ودی سید بده سوگو runtii ninki garanaya garanaya heestaas macnaheedu ku fadhido oo tiyan hadda ka soo gaaray ahayd een inta kale waxaan rabaa inaan meeshan ka ilaahdo ee waa maalin farxadeed runtii dhinaca kalena waa maalin murugo leh inaga farxad bay ino tahay oo waa maalintaynu garanay yoolkeena iyo meesha waxa naga jiraan ee waa maalintaynu fahannay ee ama aqoonyahankeenu in markii lagu gumaysto inaad oran karto diiday in bini aadamku ay lix bilood ku wada dhasheen sagaal bilood ku wada dhasheen baan u jeedaa ifaan in bini aadamku inay isku kor noolaadaan aynan ahayn nolol kan gumaysanayaa inaanu nolol fiican ku noolayn si labada looga baxo marka isku kor noolaanshaha iyo isku deganaanshaha iyo laba qof oo isku mid ah inaan isku kor noolaanay si looga baxo waa in la helo ay ka tashi iyo qof waliba waxa uu doonayo inuu madax banaanaado in aan ku ixtiraamo nagi waxay dareemayso anigu Cabdiqaniyana waxaan dareemayaa nagi inay ugu ixtiraamto waxaan xaq u leeyahay macnaheedu waxa ka soo qaadayna labadeena la gumaysto iyo qof wax gumaysto markeenu ka soo qaadna waxa weeye ina waxa doonaysa aan ku yiraahdo ma dooni kartid inaan ku yiraahdo neegi no sidaad u fikirayso uma fikiri kartid why ana ku fikiraya ya ana ku fikiraya aniga aad macnaa waxa weeyaan sidaan anigu doonayo u fikir saan doonayo u shaqe meeshan doonayo maanta aad meeshan raba ka shaqe halkaan joogo joog mushkiladu waxay ka bilaabanaysaa halka weey amaba aan ku yiraahdo okay waxa aad adigu leedahay milkiyadaada ku jira ma lahaan kartid sax why anigu waxaan ahay qof ka yar in kaaran ama macna waxa weeye waan ka yar xoog badan ama cudud baan leeyahay waxa aad adigu haysato ana ku haynaya ama maalka iyo waxa aad adigu haysato ana intifaacsanaya ana magci baad leedahay waad lahaansan ama balaanshaxata uma qalantid bay inaan ku jiraa gumaysigu sidaasuu ku yimaada habkaasaynu inagu marka aynu u dhaxalay haddii aynu nahay Soomaalida ogaadeen ama Soomaali galbeed ama dowladda deegaanka meesha hadda magacyo badan buu soo maray oo kaasa hadda ugu dambeeyaanu maleeyno ugu casrisan marka mushkilada aynu soo maray mid aynu indhaha kaliyeen marnay ma dunida inteeda badan way martay gumaysiga ka kharaad bay mareen noocyo fara badan oo gumaysi ba jira hadda ki ugu dambeeyay ee ugu dambeeyay 10kii sano ee ugu dambeeyay ahay wuxuu ahaa ki ugu qaraaray inuu abid soo marno runtii wuxuu ahaa ku ay inoo geysanayeen dadkii nala dhashay haday noqdaan Somali Republic oo jamhuuriyadda iyo hadii ay noqdaan kuwa inaga nala dhashay ee macnaa waxa weeyaan oo Cabdi Kamid ka ahaa oo kamid ka ahaayeen ciidamada sida goonida loo tabaray inay shacabiga baabiyaan oo ay kamid ahaayeen hadii la ku sameeyo ogol yahay cid kasto oo adeegaysay nidaamkaasina runtii waxa uu ahaa ku salka ku haya adis sababa ama ahayn mid ka soo farcamay jigjiga iyo magaalooyinkeena sax inay fahmaan waxa weeyaan inay aad u fahmaan waa muhiim
waxa lagu isticmaalaya iyo meesha uu ka yimid asal buu mid waliba leeyahay midna farac weeya marka shayga farac asalku meesha uu ka yimid inuu qofku abaaraayay mar walba waa lagama maarmaan marka inta haddaan xaggaa kaga soo gudbo waxaan doonayaa halkan inaan uga duceeyo dhammaan intii ku nafweyday inuu ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo oo uu shahiidkoodii ka aqbalo intii ku dhaawacantay inuu ilaahay u boogadhayo intii qalbiga ka xanuunsatay ee nool aynu innagu ka midka nahayna inuu ilaahay qalbigeenna shaafiyo oo indheennu waxa ay jecel yihiin oo ah inay dadkeennu cadaalaan waxa ay doonayaanna ay iyagu sameeyaan aayahoodana inay iyagu ka tashadaan iyaguna inay fikiraan ee aan loo fikirin dadku wax badan baa iskaga qasan maalmaha kada dambe anugu waxaana xubin jooxa ka mid ah in fara badanna waan ka soo mid ahaa waxa aan jecelnahay himiladeenna waxa weeyaan ma aha maalmaha kada dambe siday dadku u fikirayaan ee lala moodahayo in ay jooxo maalmahan u ordayso bal in ay kobtii uu cabdi fadhiyey fadhiisato no innaga danteennu taa maaha danteennu ma aha qofka meeshaa fadhiya magaca uu leeyahay inuu calanka jooxo isku soo sawiro no saasaa la moodahaya haddii dadka arlada jooga oo dhani ay calanka jooxo qaataan laakiin inay dadkooda cadaalad gaadhsiiyaan ayna ka dhab ahayn jooxo ma aha maanta anigu calanka jooxo ku sawiran haddii calooshayda ay qabiil ku jirto ama wax la mid ah ama hebel ka sarree ama hebel ka waxe nooc gumaysi ah weeyaan marka mabaadidii ururka uu lahaa ee boqolaalka sano soddonka sano loo soo dhimanayay ayay meel ka dhac ku noqonaysaa fahanka noocaasa dadka ka qaatayna waxaan doonayaa inay fadlan ka laabtaan sidaasi sax ma aha haddii aad ururka ku jirto oo fahankaas kugu jirana fahan qaldan baad haysataa haddaad bannaanka ka tahay ood aaminsan tahay ururka inuu fikir kaa qabana fikir qaldan baad haysataa waxaan marka doonayaa oon rabaa inaan conclusion ku sameeyo in aynu isku sii u wada fikirno isku fikir ma nihiin oo isku maskax ma nihiin oo ilaahay baa qofkeenba si kale u abuure laakiin inaynu isku go'aan noqonno isku go'aanna waxaynu u noqonaynaa oo aynu ku khasbannahay isku dambaynu nahay mar haddii aynu isku dannahayna inaynu isku go'aan ahaano waa lagama maarmaan hebel baa hebel yidhi arrinta ugu dambaysay aan ku dhammaynayaa waxa weeye isu fiirsashada waxa la yidhaahdo iyo ururinta xumaanta qofka aad walaalaha tihiini runtii mar walba way ku fogaysaa haddii ay dhacdo in uu qof kugu khaldamo ama xumaan kugu sameeyo way dhici waxaa mar walba inay kuu taallo oo inaad ka fikirta ay tahay waxa weeyaan inaad hilmaami karto laakiin qofka shisheeyaha ee cadow ah dhibaatada uu kuu geysto inaadan hilmaamin taasaa la doonayaa oo mar walba niyaddaada ay ku jirto wariyarag maxay u maqan yihiin maxaynu maanta haynaa war hor ma u socon karnaa maxay ina hor taagan maxay ina gudbay laakiin in la xalay aad baan u walbahaaray runtii waxa social media has qabsaday wuxuu ahaa nin caayaya isku meel ay kasoo jeedaan nin jifo iyo jifo kale sii kala bixinaya ilaahay baan kugu dhaariye dadka meeshaa jooga hadda jigjiga jooga inta jigjiga joogta ninka maanta kala saaree laba reer ka dhiga mise saddex iyo afar ka dhiga ee magacyaha ay lahaayeen inay ku abtirsadaan ay tahay nafsabadooda ku ilaashanayeen ugu kala abtiriyaay mustaqbal miyuu umadu soo wadaa no marka arrintaa waxaynu u baahannahay inaynu ka digtoonaano xilliga aynu taagannahayna mar walba inaynu ku xisaabtanaa loo baahan yahay xubnaha jooxana waxaan u sheegi lahaa ee laga yaaba inay qaarkood i dhegaysanayaan halkan iga dhegaysanayaan halganka qaybtiisii labaad baynu galay qaybtiisii ugu inkaarnayd baynu galay waxaynu u baahannahay inagu urur baynu ahayn duurka jooga haddeese gudahaynu joognaa welina duurka waynu joognaa markaa duurka joog markaa gudaha joog isku mid ma tihiin xubnaha jooxu weligood noloshooda falantee bay ku shaqeeyaan waxaan ula jeedaa si bilaa kharash ah ayay noloshooda ku shaqeeyaan marka waxaan doonahayaa haddaad maanta jigjiga tagto inaadan is odhanin warniya kuwa dowlad deegaankii hiba waxoogaa bay iska yar waxaystaane ma waxoogaa lagu tuuro amaba haddii ilaahay ku samo ogolyahay waxaan usoo joogay
aan wadaadadii inaga horreeyay ee hadda jigjigay inooga horreeyay khayr allah siiya ee la odhan jiray maxay WSLF markay sii socdeen baan ogaayo tigidhaday iska bixinayeen waa la kala boobahayeen waryaha niyo ka hala iga bixiya xubno badan ama dad shacbiya ilaa shalay soo waxay war cabdo waad socotaay oo waddankii baad u socotaaye baniyo hadda aan ku sii raace oo xogaaga tigidka abal bal ii soo tuur baa la yidhaahaa arrinta waa in laga fiirsado waayo markii aad duurka joogtay no cost baad ku shaqaynaysay laakiin haddaad u malayso in uun la xoroobayba oo adduunku isla ekaaday no no arrintu sidaa ma aha qaybtii ugu muhiimsaneyd hadda la galay waxaad u baahan tahay inaad quluubta dadka ka shaqayso una fiirsanin shacbiyadaada ceebaha ay kugu sheegahayaan inaadan ka gubinin ee aad u fiirsato haddii ay jirto inaad isa saxdo oo wixii qalad ee kugu imaanaya aad iska saxdo una dulqaadato waayo shacbi waa shacab qofku qofku mar haddii uu shacab yahay oo barnaamij siyaasiya waan faraha kula jirin oo na ogeyn inaad u dubnuglaato sidii xubnihii hore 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 ee naftood horayaasha ahaa ee badidood shihiideen wax yarina ka nool yihiin inaynu ugu dubnaxno oonu ugu diirnaxno xubnaheenna ama shacbigeenna sidaas baa laynaga rabaa aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad opportunitygan isiisay ee nagi aad baan idiin salaamhayaa dhammaantiin salaamulahi naadir macaan salaamulahi calayk salaamu calaykum horta waxaan wax yar ka taataabanayaa ma jecla inaan sii gudagalo laakiin waxaan wax yar ka taataabanayaa sababtii loo bixiyay onalef magaca waa la isku haystaa inta badan anigoo weliba rajaynaya inaan ka wada hadli karno oon ka wada doodi karno oo magaca la bedeli karo waxaan yar dul istaagayaa sababtii keentay in loo bixiyo jabhadda wadaniga maaragtay xoreynta ogaadeenia ama ogaadeen kolay waxaa dhacay 1977-kii dagaal baynu galnay inagoo soomaaliya oo dhan aynu leenahay oo qabiil kasta uu ay rabaan inay soo celiyaan gobolkii ilan gobolkan kamuna tirsanay etoobiya gobolkii la siiyey shantii soomaaliyeed in la mideeyo mujaahidiin go-aansaday ayaa waxay soo galeen waddankeenii waa la dagaalamay waxaa dhacday marka waagaa waxaa inaga hiiliyey rushiya oo maaragtay etoobiya waxay communistay ahaayeen danahoodana rushiya way iska dhex arki waayeen soomaaliya marka waxaa dhacday ina la jebiyaa dhacday waa layna jebiyey waad mahadsantahay naadir batrolo waa layna jebiyey waa tii dib gurasho aynu sameynay labadii dal waa la kala garan waaye soomaali galbeed waxay noqotay ah yacni waddankii xuduudaha la sameeyey waxaa la yiri de waxay noqotay waddan waddan kusoo duula marka si gooniya loo sunto oo ayna u dhicin mar kale siyaasadii jahwareer sidayna u dhicin ogaadeen halkaas uu ka yimaaday ma aha waxaan anu aan aaminsanahay in walaalaha soomaaliyeed lagu qasbi karo waxaan aaminsanahay inuu yahay wax laga wada hadli karo laakiin markaad ruuxa ku mudmudid oo hadal ku guba maarata aad ku mudmudid oo anigu inta badan aan aniguba ka mid ahay yacni qofku waxanaaqayaa qofkii wiilkii hadda maaragtay soo qabsanaya ee curadkii hooyadii iyo labadiisii ka yaryaraa iyo isagii wax kusoo gaareen dhibka halganka markaad hadal aynu ku mudmudno maarata qofkii wuu damqanayaa wuu dhibsanayaa marka taasaa keenaysa in maaragtay magaca halkaas uu ka yimid waa in lagu sunto oo yacni la oranin soomaaliya oo ethoobiya kusoo duuleysa ee noqoto qadiyad ay leeyihiin bulshada ku nool gobolkaas waxa weeyaan waxay noqotay sumad waa la suntayey in maaragtay gobolka sidaa wax lagu raadiyo ilaahayna maaragtay inoomuna suurtagelinin in maaragtay gobolkii wax lagu raadiyo oo dee xornimadii maynaa helin oo xili la wada fariista maanaan helin anigoo weliba inta badan ku dhaliila oo dhaho oon lafta dadka kale waxaa laga soo qayb geliyo oo weliba ku dhaliilo oo dhaho ogaadeen baa tihiin anigoo doonaya in soomaalida kale ay kasoo qayb gasho ay talada wax ku yeelato ay ururka ka mid ahaadaan ma aha in mabda-eygu yahay inay oonlaf dinto ma aha mabda-eygu inay oonlaf maaragtay ay noqoto mid lagu hungoobay waxay noqonaysaa haddii oonlaf baaba-ado waxay noqonaysaa dadkaygii dhintay halyeeyadaydii hablahaygii la kufsaday dhammaan intii bara kacday ma doonayo marnaba iyada ma doonayo inay noqoto waxa lagu hungoobay laakiin in la saxo
oo Soomaalidu ay iska keen dhaxarkaan ay arkaan qof iyaga matalay inuu onlof ku jirto sababahaas ay keenay inaan mararka qaarkood aan wax ka sheego in nalaga dhax arko oo Soomaalida kale ay arkaan in ay yihiin ururkan urur iyaga matalaya taasi waa taasa kale aan rabo in dulku ogaadeen yaani onlof ma bixin qariidada bixisay waynu bedeli karnaa noocayn dooneen u bedeli karnaa taasi inay ka hor istaagto ma aha inaad la shaqeyso onlof ma inay ka hor istaagto runta markaan soo sheegnana onlof masir ayna fin anu inay xataa kuraasi doon tahay ma diidani inaad kuraasi raadisid kursi waa inaad raadisid waa ugu soo halgintay kursi in ma aaminsan inaa la dhaho kursi ma helaysiin iyo dib u jooga iyo no waxay la mid yihiin dadka kuraasida raadinaya waaba u soo dagaalameen marka dadka anugu dadka lagu cabsiyey la dhaho kursi bay doonayaan ma aha waa inay kursigaas hadday qabanayaan ay qabtaan waa kursiga u soo dagaalameen so waxaa fahantay ma aha oon kusoo qabanaya inaadeer oon kusoo qabanaya waan ugu talagalay maanta waxaan haystaa 30 daqiiqo kalaan haystaa waan ku jirayaa waan dabaaldegayaa waa dabaaldeg iyo waan kusoo qabtay inaadeer maxamed mataano waa dabaaldeg waa baroordir waa ducayn waxaan gaarnay 34 salaamu calaykum halo ma maqlaysaa walaal nagi halo halo waxa weeyaan kulli in badan ba waxa weeyaan anto in dhageystay barnaamijyadaada barnaamijyadaadu waa barnaamijyo aad u wanaagsan waa barnaamijyo tilmaamaya midnimada muwaafaqada iyo danta guud ee ummadda ee loo baahan yahay anigu magacaygu maxamed mataan saciid baa la yidhaah waxaan rabaa laba qodob anigu waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo labada qodob ee rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan isfahan la-aan aad mooddo inay hadda ka dhex muuqato taageerayaasha ama xubnaha jabhadda wadaniga xorriyadda ugaadeniya ee jooxo iyo taageerayaasha dhalinyarada isbedeladoonka ee dulmidid labada arrimood ee rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan onlof haddaan soo qaato onlof annagu onloftii aanu naqaanay ee jiri jirtay onlof cadaalada sinaan ah wanaagga jecel midnimada jecel ummadda jecel halgan iyo xornimo doon u taagan bay ahaan jirta horta ma garan karo in isbeddel ka yimi intii iga dambaysay ururka laakiin xubno fara badan oo iminka inta badan aan facebooka ku arko oo sheeganaya magaca ururka laakiin aad mooddo inay bulshada kala qaybinayaan baa jira tusaale yar haddaan kuu soo qaato onlof fikirkeeda iyo mabda'eeda inay dadka cadaawad ugu abuuraan mooye aan ahayn mid dadka soo dhoweynaysa xubnaha ururka taageerada u ana waxaan u sheegayaa in ay taageeraan midnimada iyo wanaagga bulshadu ay u baahan tahay ee ayna noqonin kuwo kala kaxeeya dadka qodobka labaad ee raba inaan ka hadlo waxa weeye dhalinyarada dulmidiid waxaad mooddaa dhalinyarada hadda joogta ee dulmidiid inayna fahamsanayn hadafkii iyo ujeeddadii ururka onlof u lahaan jiray tusaale yaroo gaaban walaal haddaan kuu soo qaado waxaan rabaa halkan bal fariin inaan uga gudbiyo dhalinyarada dulmidiid oo bal aan u sheego ifan xitaa haddaan iscadeeyo hayb ahaan anoo ka soo jeega dadka loo tirinaya inay yihiin dulmidiid onlof walaal laba qodob ayaan rabaa oo ay ku sifaysan tahay inaan dulmidiid u sheego horta onlof horta waa urur xornimo doona waa urur usoo dagaalamaya 30 sano ugu dambe
وأرى يوسف بتوبيك من نقف وأرى يوسف بركعين ملايين قف وأرى اللو بكرم حقه ومد كليهن على التفكر لكن بالواحد وش شيء اللي يردم كون إياه سجال بقول إياه صدق إياه سجال شكل مركي دورشدي النعدي بقول كي بشر إياه سديت تكن تيجان كصوم مالي ده واحد كوك ولا ستة أوركون ألف شركي أقوه ريا ديردو هدار إياه كصوقات وتاريخ إجرها لها وبعل هدار ديريو ليب ملكو سع ولا لا واحد ويان ألف يدو بقول كي بشر إياه سديت تن هاي ستة ماينا أورنين دول كان هلا بحي أقدريا. ماينا أورنين أنا على كهيج هلاقته. واحد صار تقول دي تضبرننا. أو قدامي كي هي ترى نسيت داود قدر. حقيقة وها محمود درب. أنا لف. وليبا واحد شعل الله حبناه دول مديد إن أدو نجي استفرت. واي اللي بقضى فهل الآن أي كاهي ستار ربا حل كرعاو إنا نقع ديو أو إنا لفعلاً كان أي وضا تعالاً أي كل الكي كتاقي سماهي وأعلاً هرت أرور ليه ورا أو إنا لفتيقان كقود دا أي سارتي وحي أسوى سبيه عالاً كي حدكتا بلوغا حاجة تبا أي كغتا لي أي وبدل فور حالي نقوال على قفباً لها ليا وضا هنا أو إنا لف waxay u sameysay deegaanka calan calankay oo la deegaanka u sameysay calankan ururku u leeyahay mahayn wuxuu ahaa calankii kililka ee 17kii sanad hore soo jiray ee xukuumadii Cabdi Maxamuud Cumar ay bedeshay weyn calanka horta oo la sameysay calanka maanta dulmadiid uu wato ee u leeyahay calankii kililka la soo celiyo waa inay ogaadeen inuu yahay calankii oo la faa'iido u sameysay deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya horta هار هالي كه هو لال تلف بايك سوكله هالي هوا كسعة هنا تا على كاس وعلى كي أو إل إف أيدير ده بس صدق هي سكانش كي وصل ميسي دجاج الصومالي دهورت ما أها على كي أو على كأي أو إل إف وده ما أها علن كي أور كذا ويانا علن كأي كل كقصة مستوى علن كحدقتة بلوجا حق الدبكة جاي على هذا دول بيدا هستويا كل الك ما جع حلاب بحياة ليري قدي بالصاري قدي ذي كل الك أي آئل لفسارتي ما ينا قصة بحب أقعدني واحد حكومة دا دجان كصومالي دا أما حا دا ص وحانك بدحويله لو دورت عبد الله محمد سعد ما شاء الله وحويا هرت انت الا فهمان مهمه صح وحويا عسل لهستي حسد شرايمي مقع عسل لهستي تل لهستي احمد مكاهيل بايبي مقع عسل لهستي اوركي اور الفويد بحين لاقى لو وريقتي مش لاقى مركي أي لو وريقتي كل الكمجة عادي ولا بدله وبحال لو بحيي دولة ورويل كويعتاد الداية دولة الدجاج القومية الصومالية لو بحيي ومجعي حكومة فعليه قهوة ضد بضمة وعوية نقتشر يا الأم ليلى يا قفوا أما فكر كذا حد شعلة أما هدي الدرادو وحد شعلة لا إلا إيه رديو أصحاب التلفون ده يقصوا قراءة سنة كذا وحال الربع تاريخ يا أو كل الكسامري أبرينا كهله وحوية مول البركة دول بديد وحلاية هاي ولا ليال أو إلى البركة بقول كي بشر إذا سديت الكراسي ده هزتين war ogaadeen iyo mayna inoo bixdeen xisbiga in xukuumadda deegaanka Soomaalida inoo bixiso war markay 480 haystay
ماينا علن كذي إن السنين علم بكل قصة بس ما أنت إذا كانت قاعدة تصل واحد صار لنا واحد إلا الراديو مدن ماذا يوضن ولا شها يتشعل ككل حي أمضى الصوماليين يدقن ككنوب أو لفت تاسي هيد لكن ما أنت تصلي رجابر هتب oo halkan jooga oo Yurub jooga oo Mareykanka oo kamid yahay nin la yiraahdo ayaa la dhuuxmiya raaliga hawlal nin baa telefoon ugu garaacaya anagu waan u sheegayaa isaguna igama joojinay waan dareemi karaa walaalo waxa weeyaan dhalinyaro magacii oo la fashaykareysa dhariyaro waxa weeyaan magaca oo waxa weeyaan taariikhdi ay oo ol soo martay hoggaanka ummada u haysay midnimadii ay jaceleed wanaagii ay jaceleed ayda ka muuqan oo qabiil ku hadlaya harto Facebook ka soo baxay wulibana waa ku magacaabi kara nin ayaa la dhux la yiraa waa ragga kamidka ah inay ummada kala kaxeyaan diyaar ku wuxuu isagu aaminsan yahay inuu OLF difaacayo laakiin OLF wuxuu abuurayaa cadaawad wuxuu OLF abuurayaa shacabka inuu koorkeen ma garan kara sababta ay xubnaha ama OLF ama waxa weeye gudideedii fulinta ama taageerayaashu ay u qaban lahayeen ma garan karo waxaan oran lahaa war OLF hoggaankan way soo qabatay kuma cusba meesh wayna soo martay waanu la soo shaqeynay waanu naqarnay waanu aragnay war midnimo iyo wanaag iyo jacayl baan ku ogeyn dadkana miina kala fogeyn jiray war kuwa hadda magaca OLF ku hadlayo ummadda kala kaxaydan aan u oran lahaa waa qodob dulmididna waxaan oran lahaa war dulmididow calanna OLF idinma soo wado magac bedelna idinma soo wado markii 185 lahayeen magaca xukuumadda deegaanka soomaalidana way inoo bixiyeen calanka hadda dulmidid haystana way inoo sameeyeen ha ka boodine soo dhaweeya waa walaaladii ummadana maanta waxay u baahantahay walaal waa midnimo walaal waa wanaag waa isu keen waa fikirkeena iyo aragtideeda oo aynu hal meel isugu keen haddaynu taas samayn weynana cadow kasta oo aynu leenahay maanta way naga kulaysanayaa meel cidla abayn ku dhacayna waxaan rabnaa inaan ku noqono sidii qoys kasta oo sabaysta calan in reer reer laysu dilo in waxa weyaan dhibaato iyo munaafaqad ummadda loo horsadana maaha waan kugu taageersanahay magiyay barnaamijka aad wado ha ka daalin weligaan ahay qof kasta oo wanaagga ku jira oo daacadnima ay ka muuqatana isaga aakhirka guulaysanaya nin kasta oo qabiil caaya nin kasta oo qabiil wax ka sheegaya nin kasta oo waxa weeyaan cid gooni ah isku tilmaamayaan isaga meel cidla ku hadhi doona horta waana dardaara waxaan kaga baxayaa oo ol faa'id ha ilaaliso taageerayaasheeda ayaan leeyahay weliba maaha ururkaanu taageerayaasha ragga magacooda ku hadla ee Facebook soo fadhiista midnimada ummadda ha ilaaliyaan midnimadiidna waxaan leeyahay midnimada ummadda intaad ilaalisaan war bal OLF calankan iyo magacan aad ka cararaysaan awal horeba markay inuu xukumeysay mayna inagu qasbinay ha ka boodine soo dhaweeyaa waanad mahadsantahay walaal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh thank you hono haddaad su-aal weydiinna diyaar baan ahay may hono waad mahadsantahay waxaan kaaga mahadcelinayaa ee fikirka xalaasha ah ee isku soo dhaweynta ah ee run isu sheega ah dadkeenu runta markaa sheegaysa waxay ku moodayaan inaad aad wax ka soo horjeeda ama aad wax qorux caynayso laakiin haddaynu nahay bulsho la soo gumaystay inaynu isu ogolaano inaynu sidan oo kale u wada hadalno aanan u arkin allah maxamed wuxuu ka socdaa reerkaasu ka socaan u arkina dho maxamed waxa weeyaan dalku ila leeyahay maslaha hadalla oo wanaag isku sheekaysana warwiilkii waa ayaa bixiyay miskiinka war maaniga go'ay mise isaga go'ay walaalkay maxamed mataan aad baan uga mahadcelinayaa maxamed waad mahadsan tahay waxa weeyaan ninkii ay dhibayso cadna cabdiqaadir hayahuna waan kusoo qaban cadnaay
بل إيش يا جهرت مش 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 يا جهرت ندور كي مشقينا يا نعور كي مشقينا إن ما دير يا لون ساق بته مسوق قصية هي إيه دول قاتا دول قاتا دول قاتا إسك دول قاتا وحن ساق بته عنا عنا عبد قادر بن ساق بته إيه ما ساق بسميسو وقاذيني أنا هاي عندنا هنا هذا المركلة يصاد المركلة عنا ساق بنا يا ولا عنا انسيو يدي كهر عليا وحن وند بلدها يا صدنا يا فرسنا وحيل يا ده عنا ماذا عنا عنا ربينا ساق بتاعه عنا ساق بنايا وقاديني انا هاي عنا ولا لا ويدي دي هاي كاميرا دفرا وانتي مانايا مايا انتي انتي كتشيرو ايانو دواقيا وهاتي يا ابو ولا لا ايانو دواقيا ayanu dawa qaya ya saqta badani ana hay anigu somaliyey arliga wan dimanaya tigreya maqaya mata wan dimanaya وحي إن دي كتيرو أيانو الدواقيا أنكو ساقب تهنو أنكو ساقب تهنو ولا لا عناي تهنو إله جنكا ورابي نو تنتي قوار تبقود إله نار تهجي يا وحي ولاش نادي دمائي إله جنكا ورابي باقي نار تقوار آمين إله ونحرز دقيس يدبهر ولا لكم مساق بسمة يا عدنان أنا جوحنا ما ذيالين أنا جوحنا ما ذيالين أرران وانو ديدنا بلي أنك وحنا ما ذيالين تيسو ديبي وقذاك أرران أدون سي أذا أقبلي أنك وحنا ما ذيالين لا تيرو قبضي نجا قلن
aya no hilinayso awad ba lagu maqoonin way joogtaa maanta way joogtaa akbar taka adag allahu akbar taka adag gadeeyo way xoroobi waxa weeyaan ilaah baa nala jira cuqubaday naga galeen maaragtay ninkii gumaysi raaco dhibkaasuu leeyahay waxaa nalaga soo dhiibay dhammaan gobollada soomaaliyeed oo dhan waxaa nalaga soo dhiibay meel hablaha nagii baa lasoo dhiibay jabuuti baa nalaga soo dhiibay somalilan baa nalaga soo dhiibay galmudug baa nalaga soo dhiibay muqdishaa nalaga soo dhiibay cidna maanaan qori ku dhufanaynin meel soomaaliyeedna weligeen maanaan qallaase ka ridin waxaan u dagaalamayna waxa ummadda soomaaliyeed in la xoreeyo waxaama hadda iskale dhammaan ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeeniya ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeeniya ayaa abaalkaa iskale maanaan marnaba aarsanin cuqdad maanaan qaadin dadka nagii lasoo dhiibayo 1996-kii walaalkay xaliya waxaa laga soo dhiibay hargeysa etoobiya wuxuu u xirnaa 14 sano cidna waxba muuna yeelin cuqdad maanaan qaadin walaaltinimadii soomaalinimadii sidii baan u jecelnahay soomaali sidii soomaalinimo waa waxaanu calanka ay uga taala dhexda xidigta 5 geesood leh calanka buluuga waa waxay isumad weeyaan ama ha ahaata kan onlif ay wadato ama ha ahaata kii kililka loo sameeyey labadaba waxaa ku yaala calaamadii soomaalinimo calankiina midaynayay marnaba ma suurtagelayso in maaragtay soomaali colaadna loogu beero soomaali colaad uma qaadayno maana arkin ruux maaragtay wiilka siduu sheegayna waa run jabhadda dadka magaceeda ku hadla ee dadka caayaya ama kala dilaya fadlan iska daaya jabhadda waxba uma qabanaysaan urka onlif waxba uma soo gubaabinaysaan iska daaya hunna waan ku soo qabtay cadnaa inaadar kuma soo gelayo aynu iska dayno aynu ummadda isku soo dhawayno aynu waad garanaysaa xushmaddii ay lahayd onlif dadka mayna ku raacin xabad sanka kaga mayna qabanin dadkii raacay waxay ku raaceen hadal jacayl isjacayl isa soo dhaweyn 130 waxay ku baxeen niman keliya waa hadda ogaadeeniyo dhan soomaali galbeed oo dhan 130 bay ahaayeen markay baxeen marka sooma garanaysid waxa weeyaan in aynu maaragtay wanaagii ay samayn jireen xubnaha jabhaddii jacaylkay muujin jireen waa in la muujiyo anigaa kaa adagiyo anaa waxaan iyo weliba dadka waxaa wada waa dad aan halganka waxba u soo qabanin waa dad iska aaminsanaan jiro danahooda raaci jiray waa dad ana igu dara lugbaastan weeyaan ana igu dara lugbaastan baana wareerisay waa dad gadaal ka soo galay waa dad xeerarka aqoonin waa dad iska qabiil iska jibaysan jabhadka dhabta ihi ummaddu isku soo dhaweeyaa jabhadka dhabti ihi waayo shacabkii weeyaan shacabkaad leed waan hogaaminaya weeyaan midba maalin dhawd wuxuu igu lahaa gabar baa tahay aamus gabdhuhu saaxiib idinka sharaf badan gabdhaha reer ogaadeeniya ma ayna lahayn jajusin gabdhaha reer ogaadeeniya waa kuwii caanaha intay qaadaan lugayn jiray weligii habeen baa raaco habeenkiina waxaan mooday inaan dhiman doonaan mooda meel dhexaan ku soo harintan cabsaday marka guuliyo gobonimaan idin leeyahay aad baan idin jecelahay waxaan ilaahay ka baryayaa shuhaadadan inuu naxariisto waxaan ilaahay ka baryaa shuhaadanayna inay noqdaan maaragtay kuwa maalinta yowmal qiyaama harsada waxaan halkan si gaara u salaamayaa adeerkay oo aanan u helin inaan salaamo cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax adeero waan ku jecelahay waxaan kaa rajaynayaa adeer inaad maaragtay aad waddankeenna hadalladaadii waa lagu diirsaday maadan argoosanin calool xumo kuma hayso cidna maadan wax ka sheegin si sharaf badan baad u tiri soomaalinima ay xigta cidna maadan canaananin adeerkay qalbi dhagax waan ku salaamayaa marka hore adeer qalbi dhagaxow waxaan kaaga mahad celinayaa intii aad waddanka naga usoo halgantay waxaad tiri maalintii guryo ma samaysanin waxba ma dhaqanin waxaan ka doorbiday inaan bulshada soomaaliyeed aan xoreeyo adeer annagan waxaanu ku leenahay waanu kuu qabnaa haliyay aan ku dhiirsanaa tahay waxa weeyaan waan xabad waxaan u mahadcelinayaa cabdiraxmaan maade baan u mahadcelinayaa oo isna adkaysi badan muujiyey inkastoon ku kala duwanahay siyaabaha wax loo raadinayo haddana waxaan aaminsanahay in isagana sida la quman uu wax u sameeyey anugana aan sida wax u quman aan u sameeyey adeerkay maade waan salaamayaa
وحن سلام يا محمد عمر عثمان وحن مهد علينا يا محمد عمر عثمان أتكيسي يسوى دا ذلك وو أتكيستي إن أمد كالقيب سن وهو قاميو إيدا دوشة لغا سارو إساقال مارتي إن إيد أونا لهين ميدو ليه هاي عاي أفلقادو إن دابا دوش أي أتكيستي أيان مهد علينا يا وحن سيقارة وسلام يا أذيركي محمد إسماعيل وأنا أقول لك أنت هالجن كشيء وأنا كني أذك هذا الضب إجل ده قال نوان قال يا وحن كسلام يا هالكن وكله ريال حامد وحن لا يا وان ما صنت هاي وحن سلام يا حسن محمد معلن وحن سلام يا إن عداني on aad u jecelahay laftigiisa on hadaladiisa aan ka helo markuu siinayo wareysiyada waxaan salaamayaa dhamaan inta halganka u soo dhabar adeegtay waxaan salaamayaa intii adkaysatay waxaan salaamayaa intii aan markiba is dhiibin in lacag aan dooranin kuwaas waxa laga yaabaa hadda inay iga ona lafsan yihiin boo ay calama isku soo taxeenba xilligan iyada ah calama inay isku soo taxeenba baa laga yaabaa waxa weeyaan principle qofku waa inuu leeyahay en وأنا أصبرنا إنن إستصيح كرنا إستلعين كرنا لكن إنن إستدلنا ما هدا أو إيشو قادت أدر ديرنا سلام يا أحمد ياسين بن سلام يا محمد وجاس بن سلام يا وحن سلام يا بشير جرات وحن سلام يا عبد الرشيد على شعاع وحن سلام يا إن وحن سلام يا وإلهي مهدي إنن إسودا ما رك تاجرني وحن سلام يا مصطفى أكتر ولا الكيون هذا وقانو وحن سلام يا دمان إنتي ka qayb qaadatay inayna horta gumeysiga qaybta koowaad iska ridno oo aha Cabdi Ilay walaalka oo ku hoosaasinaya waxba iska ma celin kartid waxaan salaamayaa intii cod iyo adin iyo af iyo maal ku taageertan salaamayaa waxaan salaamayaa walaashii Xamdi Gurxan oo isjiidano in badan ba salaamayaa oo iga fikir duwan Xamdi Gurxan inaad waan ku salaamay een walaalkii ayaan la salaamayaa patrol ba salaamayaa intii aad kaysatay shilaaban salaamayo oo ku faraxsanahay shalay inayna waxba soo gaarin aad baan ugu faraxsanahay shilaabo shaafi shilaabo shalay inayna waxba soo gaarin waan ka xumaa dadkii ku waxyeeloobay laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaad shaafi shilaabo inaad aad caafimaad qabtid waxaan salaamayaa walaalkay Farxaan aad baan ku salaamayaa inaad waxaan salaamayaa dhamaan intii halganka u dhabar adeegtay waxaan salaamayaa eedada cambara dheer aad baan ku salaamayaa eedada cambara dheer mayna arkin ehelkeedii dadkeedii in ka badan waxaan aan salaamayaa isa wada tiriye waxaan salaamayaa adeer sanweyn aan salaamayaa waxaan leeyahay adeer waad ku mahadsantahay waxaan salaamayaa walaalkay xaliye waxaan salaamayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay adkaysiga ee diida gumeysi ee quusisay tigre oo rabay inuu naga dhigo gun uu kalba siduu doono ka yeelo intii quusisay oo dhan ayaan salaamayaa waxaan salaamayaa intii hadalka wanaaga tiraahda waxaan salaamayaa intii hadalka wanaag oo waxaan ilaaway Jacfar baan ilaaway Jacfar inaadir aad baan ku salaamayaa waxaan kugu jecelahay runta inaynu xanaaqna ma aha markaad hadal aad dibsato soo qorto waa inaynu ka fiirsano waxaynu qorayno waxba ka faa'iidi mayno inagoo iska hornimaadna waxba ka faa'iidi mayno inagoo isdilna aad baan ku salaamayaa waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Sulub Cabdi Axmed baan salaamayaa waa runta inaadeer Sulub Cabdi Axmed baan salaamayaa aad baan ku salaamayaa waagii aan joogay dhagax bur aad baan lagaaga cabsan jiray aad baan ma aragtay ku salaamayaa wallahi gumeysiga adeer Sulubo wadnaha saarim rimrim u dhihi jiray Sulub ba xagan maray dhagax bur markaan joognay Sulub ba xagaa maray Sulub ba sidaa sameeyay dadka wadnaha gumeysiga wadnaha ku dhufatay ilaahay waxaan ka baryayaa waxaan salaamayaa cibaado oo soo dhabar adeegtay waxaan salaamayaa dahweeyo xirsi oo iyaduna aad uga soo qayb qaadatay halganka jabhada aad baan u salaamayaa waxaan ilaaway maxamed axmed daahir gudoomiyaha jaaliyadda minnesota oo nin aad u degan oo u qalbi macaan oo weligii eray xun i oranin si kastan aan maartay u dhaleeceeyo ama aan wax uga sheego onalef waad ku mahadsantahay adeer waxaan salaamayaa dhammaan inta nacab inaan maarat oon la wax ka sheega laakiin iga xishoota waxa weeyaa inaan wax sheego waa loo baahan yahay inaan afka qariyo ma aha haddaan arkayna wax qaldan jiraan waa inaan saxo marka waxaan si gaar u salaamayaa dhammaan inta i dhegaysata jecel laakiin marka oon la wax ka sheegaya indhaha iga qarsata iga meereysata walaashay waxaan leeyahay Xaliima Gobaad aad baan ku salaamayaa Xaliima Gobaad inaad waan ku jecelahay
حليم جواده إن هذا وانكش على هاي وحتى يقف إصاوع قف إهجات هاي قف حمان تجري باتهاي قف وناج إيش إهجات هاي أدب كوش على حليم جواده إن هذا والله تعبت سهل سجوني إسكول ما هذا لنا وحن هل جنك كاهين وحن كوش على قلبي وناج وحن سلام يا جواده يا رهبيرتو وهاي أقل جواده نجم نورة هل جنك إجلس وقيب قالت إن أون لف مجح ما الله سمينين إجلس وقيب قالت إن ديننا إن لك لقيبيو وأنا الدين إن أنا لك لقيبيه وأنا الدين أن لف إن ما جحن الله سمعه وأنا الدين بشارة وعدي وحن إلهي وقبر ياد ويحسوا قار إنه إلهي ماركتي ومسوي كوبي كرة تتبدن وحن تتكم وانكشي على هاي مركا إن الله يا بترول فنانين توانكشي على هاي السوق أنت على لا يا سوق وأهل كيسي عن أركن ودد كيسي عن أركن أيو كدر بده إنه كسي ترى هالجنك حلي واحد شرت إيه أتكد إن هذا سوق قرته بشارة وعد وسلام يا ددي واحد ترحلي والله من الصور أي أتكيد إن حتى وقفك سلامه حلي حب على صومر أضدك ونعكسن أضدك كلا إكلام يرمان أضدك ونعكسن أضدك كلا حلي إكلام يرمان على صومر حلي وحال صومر أنا مال أنا تجنا أنا وين رجعنا جي والله لين يا ده حتى أورن كرينين أو واحد جرنا يا ده على المادرنا هو ده دلنا إن حتى إيسو ديرد كرين فريمه وحوي حلي جا أتكا وانكتش على هالبترول سادة علي وحن إلهي قبريه إنه كنا فردو سجيه سادة علي وحن إلهي قبريه هل جنك أي تاجرتي دول ميجي أي ديدي سومالي نمدي أيو استأكتي فنانين تكلوي ديدن فنانين تكلوي ديدن مركي حدا تيجي تجي العجها للسوق هذا ني سادة علي ويديدي تد بدن بقى أنت تيجي تجين هسه نقصو قاعدة يجو عن رجح برجارين يجو عن جود السوق أجن أو تيجي مركي أركين سرا حدسن وملي إن أنا نهي حر تد بدن بأنه هو ساسي بدن بأنه هو ساسي تاريخ دار حسي دنت ما دام قفك والله أنا ما ليه كره وأذكرنا إيش فنانين تو وأذكرنا إيش أنتك إنها جردو حبا أنا على نهي سو هو ند وحبا إيش وحن السلام إلى ويرك يوسف يوسف إن هذا الفنان كيوسف بن سلام يا وحبا لقيا وودنك إنه سنولي جي أركن وحويان ها والله بالله تعفروا إن هذا رونك تشي على وحكي لكم مج على هالجن كسر وقت كيستان كوج تشي على إن وحن كوج تشي على مرك خلافات كتشي على يده كتير أنا صدق أرنت أشيكته وحن تشي على هاي رشك علي ونس نعبنا هاي سنا ألبه نسلام يا رشك إن هذا رونك تشي على هذه لفتي قال أنا معها إن أندت كنعبة لكن هاي قفل لنا إن وح أنا أرك أقلد إن كأمس هالجن كتشي وحن وحن لي هاي خدم فارحين هذا رادون كل سلامية هل جنك تشوحة ما أها مد أنا جو أنتو تشكره مد أنت كفر حي سمي ترتو أنت سوقف باكو شهيد يا كفر حكر هل جنك إنه قف دمير لم يكفر حكر هل جنك أسي إنه تشوك صدو وامي قف دمير لا إنه هل جنك أسي لكن قف دمير كم كله ده سدي قف إن دلنا إن أتكسع تمها وحي قل دم وإن للصحة وحي قل دم وإن للصحة دمان بالسلامية دمان حن سلام يا هبلها رجادينيا هبلها سامالي قلبت أتكستي أصيد قاضي رجود أوقل هذا إن أي تغان جد لسكود دجال هيو يقع على الأدقهين هبله أوقل هذا رجود من الدجالمان وديقع على الأدقتهين وديقع على الأدقتهين وديقع في عنتهين وديقع وناكسنتهين قبله لقى جريو ذي أصيد قاضي يجون ويجا وناكسيهين وحد أهرتني كاجي إنه أنا جا إيه أقول هذا مانت إن أنا هلا إن أنا مانت أنا كهمية يو إن سنة بتجليا لو حليو مرت إسبدل كسياسةنا لو جف إيدست قبل هري أجدني أدبانو السلام يا أدبانو سجال السلام يا والدبر أدكتين إلهي وحن إن نوجبر يا أفجرت استعليسي أدبان إني والله السلام يا وأنا نتشعل هاي إن dadka halganka igula abtirsada ee jooxa ee markaan wax dhaleeyay iska aamso waan idin hayaa xushmada in maadeerayaal aad baan idin xushmeynaya waan garanayaa dad badan oo isna qaanoo saaxiibano waxba ii soo qorin haddan xataa meelo badan taabto iska kay aamso dhawaanegi iska daaya ee kama ah oo ogiraana de ahayn qof gumeysi rabay aan ahayn aad baan idin salaamayaa dhamaantiin waxaan leeyahay guul iyo gabanimo waynu gaarnay hoos haday ka tahay madhawa in yaa loo maleeyin inaynu xoroobnay meenan xoroobin hoos haday ka tahay fadhi ino ma yaalo lacag ba reer gacal adeego lacag ba la iskaga baahnaan doona rag badan ba jira oo muddo xirnaa waxba haysanin in dhulku waa iska dhibaato
in aynu maaragtay xagga aynu ku taageerno oona la fay waxaan ku weydiisanayaa hoggaan aan degdeg lahayn oo cadaa'ifidi ku jirin inaad ummadda u qabataan hoggaan waxaa loo baahay jahwareer baa jira waxaa wanaagsan inaad 10 daqiiqo soo gashaan maalintii dadkana aada hagtaan marka ay dhibaatooyin ay dhacaana sida tii shalay oo kale inaad soo gashaan oo hadashaan ood ummadda kala qaboojisaan waxa weeyaan shalay toolo wixii dhacay ilaahay baa qaboojiyey waxaasoo kale markay dhacaan onlaf waxay leedahay warfaafin dadkana idima matalaan qof walba dhinac buu u ordayaa fadlan soo gala ummadda si fiican ha loo hago ummadda si fiican u haga ummadda waxay u ooman tahay hoggaan fiican ummadda waxay u ooman tahay hoggaan fiican dadku waa niyad jabsan yihiin hoggaanka ha la hagaajiyo hoggaanka ha la hagaajiyo hoggaanka ha laynaga hagaajiyo aad baan idin wada jeclahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh onlaf guul onlaf guul onlaf guul onlaf guul guul iyo gobonimo guul iyo gobonimo ilaahay waxaan barayaa sanadkan waxaan diyaarsanahay markuu dhammaado inaan dhagax buur iskor taago isoo duceeya idinkuna walaaladayo inaan dhagax buur istaago soo duceeya in nabadi ay si fiican inooga taabo gasho waddankeenna si aan aabbahay aniguba isu raacno waddankii aanu soo aragno waxaan leeyahay intii kusoo dhibaatood dhibtootay halganka aadka u kululaa waliba maaragta 10 sano ugu dambeysay halgankaa dadkii dhabar adeegay aad baan u salaamaya aad baan idin jecelahay waxaynu isku ognahay waxa weeyaan maxay dhihi jiray onlaf maxay dhihi jiray midnimo isku maxaa dhihi jiray isku tashi midnimo mintid isku tashi iyo midnimo mintid isku tashi iyo midnimo anna waxaan leeyahay isku tanaasul isjacayl hadalka naxariista leh halays dhaho hadalka naxariista leh halays yiraahdo hadalka naxariista leh aynu isniraahno hadalka jacaylka leh aynu isniraahno qofka walaalkaa markaad yeestid ama aada xaqirtid wuxuu qabanayo qofkuna waxay noqonaysaa inuu aadna ku xaqiro qofka walaalka ah hadalka ugu naxariiso qofna xoog kuma soo jiidi kartid qofna xoog kuma qasbi kartid fadlan aynu isku naxariisano aynu isku naxariisano hadalo wanaaga aynu isdhahno dad walaalaynu nahay dad islaamaynu nahay dad soomaaliyaynu nahay dad degaan wada degaynu nahay aynu hadalka isku naxariisino waxaad arkaysaa in ka badan 100 jeer maalintii qof hadal xun leh dhiiggaa 100 ku tegaya qofku dhulka kamuuna dhalanin wallaahi maalin gabar caayaysay oo inaadeerteeya oo ogaadeenka aada ugu tufaysay maalinta iyada ah aad ba ii dhibta waan kululaaday si aanan malayn karin baan u kululaaday yacnii ragga lacaaya waxba igama gelin gabadha hadal ay tiri waxay ahayd idinka hablihiina tigree ku casuuma hablaha naga la kufsanayo maad fahmaysaa waxay soo qaadato waxay tiri idinka hablihiina ogaadeenow tigree ku casuuma ereygaa wuxuu ii gubay si uuna weliga ii gubin buu ii gubay aad ba ii dhibtay wan waxaan damcaynaa xataa wallaahi life soo galo haddana waxaan idhi ma waxaad la hadlaysaa hal ruux ma waxaad waan soo geliyay xataa waan sheergareeyey eeg haddayaa waxaan sheergareeyey cajalkii ay soo gelisay haddana waxaan isiri haddaad sheergareysay cajalkaa qof aan waxba garanayn baa dhagaysan isagii baa colaad sii qaadi waxba ha sheergareyni anigoo raba inaan tusan dhowaryo hadaba na daaya yacnii gabdhahanagu waa lama taabtaan gabdhahanagu waxa weeyaan haddii ay dulmi lagu hayay inaad maaragtay aada ku digato ma aha marka waad arkaysaa 100 jeer dadku dhiigga ma la'a eheladaada ruux caayaa arkaysaa waa eheladayda onlaf waa dadkaygii marka qof caaya waan arkayaa maalintii ugu horreysay haddana waan u sheegaa dulmidiid maalintii ugu horreysay een tago dulmidiid ereyga lafahayga burburiye waxay ahayd nabadiid annagaa dhammaynay alxamdulillah walaalayaalahan waan isla hadlana dulmideed waxaan ku yidhi haddaad doonaysaan inaad in taageero oo mowqifkiina taageero dee walaalayaalow ragganagii ma oran kartaan waa nabadiid raggii aniga igu qiimaha badnaa raggaan aaminsanahay rag ka qiimo badan inayna jirin dee walaal nabadiid ma oran kartiin marka waxa weeyaan isku soo dhowaanshaha waxaan ka doorbida anigii walaaladay waxaan ka doorbida anigii dulmideed markaan is-afgarano inaan gumaysiga ka bixi karo taasaa keentay marka inaan sidaa idhaahdo waa habeenka igu xanuunka badnayd aan tago meel waana u sheegaa walaaladay dulmidiid habeenkaas qofbaa qofkii yiri ma garanayo qofbaa ereygaa yiri oo halkaas qof baan arkay way dhibaysay inaan meel calan etoobiya leh aan hoos fariisto way dhibaysay laakiin waxaa ka weyn waxaa ka weyn aniga waxaan weynayaa ka weyn waxaa aniga walaaladii aan kala weynaynaa ka weyn marka waan ku qasbanahay wax kasta oo anigii walaalada iskula hadli karno
wax kasto anigii walaaladin isku kaana soo dhaweyn karo inaan sameeyo waan ku qasbanahay wax kasto oo gumaysiga naxdin gelinaya marka la arko Soomaali isku duuban gumaysiga Itoobiya wuu naxayaa marka ilaahumu si kasta kaaga xog badnaado markuu arko walaalo isku duuban walaalo israba walaalo isku urfiyo maaha isku duubnida beenta ahee la isku urkacsanayo si daacadan u jecelaa qof kastoo halganka ka soo qayb gala si daacada u necebahay qof kastoo halganka uga soo horjeesta waxaa jira dad aan la hadlin baa jira ilaa hadda anigu oona xataa suuq u oranin walaaladay waa idin jecelahay aad baan idin maartay idinka mahad celinaya intaad idaawateen sida sharafta leh ii dhageysateen sida codsigeyga iga aqbasheen oo idan waxun u soo qorin fadlan haddaa walkayga daawanaysid ama wax aqrinaysid hadda kadib qofkii waxun ii soo qor waan blogreynayaa anu dulmidiid oo caynaysa ima soo qori kartid onolof oo caynaysana ima soo qori kartid ma idinka yeelayo anuu hadda kadib ruuxii raba inuu ani isaga onolof caynaya wax ii soo qoro waxaan ku qabanayaa blog ruuxii isagoo raba inuu dulmidid caayo waxaan ku qabanayaa blog qofna waxa weeyaan waxa weeyaan seerada xilkeed waxa maanta ina huran inaynu isku duubnaano waxa weeyaan oramo way tashanayaan inaguna waynu tashanaynaa oramo way tashanayaan inaguna waynu tashanaynaa waxaynu ku tashanaynaa inaynu isu ogolaano wanaagga qof walba sameeyo inaynu isu ogolaano inaynu kala fikir duwan nahay inaynu isku ogolaano inaan marka qaarkood oran karo hadallo aadan jeclaysanin taa micnaheedu maaha inaan cadow kuu ahay markaan hadlayo ama aan wax sheegayo marka qaarkood waan qaldami karaa oo human being baan ahay sibaa wax isku kay tusi karaan micnaheedu maaha inaynu cadow nahay anu cadow ma ihi adiguna cadow iima tihid marka fadlan aynu midnimadeenna ku dadaalno midnimada aan ku dadaalno waan ku salaamay xuseen cusubi in adeer mar kale dhagax buur baynu isku arki doonaa xuseen cusubiyo dadkaana 20 sano arkin dhagax buure waan soo socdaa mar dhowna waan imanayaa soo maaha xuseen cusubiyo in adeer waynu is arki doonaa aad baan kuu salaamayaa waa dadkaana is arkin muddo waxaan salaamayaa dhammaan reer dhagax buur intii itaqaanay intii aan isla soo kornay intii maaragtay anigoo inan yar itaqaanay hadda waa xilayn waxaa laga yaaba in badankood inayna islaantan garanaynin intii aanu isla soo kornay wanaag iskula soo kornay dhagax buur baynu isugu imanaynaa dhagax buur baynu isku arki doonaa sanadkan dhammaadkiisa waan rajaynayaa inaan dhagax buur hoos aan mar cagaha geliyo ciidda casay inaan mar soo qaato gabar baa tagtay beri dhaweed oo ciid ii keentay gabar baa intay dhagax buur tagtay bay ciid ii keentay sidaan u jecelahay waad garanaysaan ogaadeenya ha xoroodo ogaadeenya ha midowdo ogaadeenya ha israacdo soomaali galbeed ha xoroodo soomaali galbeed ha midowdo soomaali galbeed ha israacdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh